السلام عليكم أخيرتا ما الله يمقلا ما قال مجرى بريس وشجع دوم ما قال جريس وشجع إن شاء الله رجع يربان في رفالون كم كواك دش كقرن قبل ولا شيء نعرفنا إن أنا يرك هذا لنا عيف لجدو مجي سنة إنه لكن بل وإن أنا لا هذا الله بيان أم بل وحنا كرنا وشجع كرنا إن شاء الله بل إن شاء الله إنه كنا بريس وشجع دوم ما قال جرو ودي مقليسين ما أنت واجمع جمع خير لويجي بلوا كاد السان دي دبو سمييو اون هولي كليسو غيسكا غلط ان شاء الله قد ما سنتين بليسو شيخ يسو قرا دادي مقشين وكادو مقل جريسو قرا دو مقل جرو او تفي عن مقليسين عدكا مركا بليسو شيخ ان شاء الله وكادو مقل جرو يسو شيخ ولا الله يدو مقل جرو دي مقليسين يسو شيخ انتار بانسوغي كدبنا وحاسك قال لنا دي ها وجرا اوكي واد ما سنت محمد واد ما سنت احمد ودغنو سلامتي انت قال كوجرتنا وسلام يا
adamintan topigan meesha lagu soo qoray u gelin horta waxaa la yimid diray Djibouti dhamaantood inta dalka joogta iyo inta dibadda joogtaba waxaan ku salaamayaa salaanta qaaliga islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaanta ka bacdina waxaan eebbaheena araxmaanka raxiimka tawaabka razaaqa aan weydiisanayaa anigu inuu hadalkay hagaajiyo waa in ma rabo inaan gafgalo intii bal inaan gafgalaan iska ilaalinayaa haddana waxaan raxmaanka baryanaa in uu ummad wixii naga dhimatay ilaaha u naxariisto allaha u naxariisto allah jannadii ha ka waraabiyo inta xanuunsanna allah xanuunka ka dulqaado caafimaada siiyo inta gacanta baadilka ku xidhan ee walaalaheena halkaa ugu soo ducaynayno ee xabsiga ku jirtana waxaan leeyahay allah gacanta baadilka ka qaado marka maanta waxaan usoo galay waxaa weeye in aan waxoogaa bal gabadha walaashay ee jarmalka joogta aan rabo inaan horta sawirkiisa sawirka inaan waxoogaa nalaga qaybsado intaana garanayn ciday tahay dee inay waxoogaa bal eldis yaro gartaan qofkaan ka hadlayo qofkaana qofaan aflagaado u geysana maana bal waxaan leeyahan bal walaalay waxaan wax dhaanta keen oo waxaa la dhahaa sucaad xasan baa dhaha jarmalka ku nooshahay waxay animatris ka tahay iminka bahladan soo baxay la yidhaahdo televisiyon ee internet ka soo baxo oo la magax baxay city mediaba la baxday in xaq la waleedayna waxay doona daafacdo inay turkooda hasho xaq dhow leedahay aanu kama horjeedo laakiin maalin dhaweed live bay soo gashay ay aniga iga hadlaysay waxaan idin ka hadlaysay taana xaq ba u leedahay bini aadamku waxaa weejiyey in duruaa waa duruu absolute waa iska leedahay duruaagaa kuma qabsanayo kumaan aflag dhibaatana kuma geysanayo ee waxaa weejiyey kontoliigi wixii ka hadlaysay iyo waxay iyadu imaajkii soo saaraysa iska dhigayso qof diiniya oo hadii gore ayado qur-aana soo qaadanays reference daliil usoo qaadanayso iyo waxyaalaha ka soo yeedhaya ma wax isla socdo iswaafaqshan baa mise waa wax kale weeji kolkaa gabadha lifekay ka hadlaysay waxay usoo baxaysay gabadh ba usoo baxaysay waa gabadha walaashaneeduna oon halkan iyadana kasoo salaamayo gabadha waxay dhashay nabadiid bay dhashay yarka yaree wicilka ee bila edabkae ummadoo dhan caayo yarkaasay dhashay yarkaa hadday dhashana anigu wixii aan fikraday ku timi waxay noqotay bal ninkan iyo ninka kale ee bare la yidhahdo inaan kusoo noqdo ma doono waay mar baan hadlabaahay laakiin haddana qasab inaan ummadoo macnayay noqonaysaa waxaan aqligayga la kaashado isweydiiyo war dadkan inamada labada nimood maxay ummadaha kale ugu duwayeen ummado dhownacaan tii baan soo macneeyey haddaan macnaynayna dee qasab bay igu tahay inaan waxoogaa dhaadhaco oo wixii jiran ka hadlo wax dhibaatoo ma arkayo kolley hadday daaldibsadeenna way dhici kartaa oo waxay yidhaahdeen maad ku daysid ulma nabadiidaad ku daysid waa run aan lagu dayn lahaa nabadiid haddaan ku dayn lahaa ampactkay maanta yeelatay cajaladii ma saa ma ahaateen waay maantay nabadiid iyo ninkii kale ee bare ummad ma caayaan waxaa ku dhahta u hadhay suje waxay noqotay waa dagaalka iyo dhibaatada dhexdeeda labada qoomiyada walaalaha afarta ciisa waata u dhahta iminka ka hadli karaan ka sheekeyn karaan awalna waa nigaa ogaydeenoo maalin kasti maalin joogta aba reeraha lacaayay reeraha soomaaliyeed baa lacaayay reeraha ciisaa lacaayay reeraha cafar baa lacaayay carab baa lacaayay ummad kastaa lacaayay maanta waad aragteen intan dambe cajalada sameeye kabacdi ma jirto wax kasoo baxaya waxa uhaatee ka hadlaan waxa waa arrintaa garba ciise iyo lucas city iyo ummadaha dadka labada walaalaysaasay dhibaato isku hayo taa may geysateen waxaanle wax kale maahil haddii aan maanta cajalada aan ku bilaabi lahaa oon ka sheekeyn lahaa uu nabadiid inuu yahay inan wicile inan faraqa yahay ummadoo dhan way maqleen dee taas oo shan kun oo jaar bay maqleen inuu nabadiid islaa yahay waa la maqlay nabadiid hooyadii inuu ninka ay sheegayso ingiriiska joogay cabdoobid la yidhaahdo inuu diiday waa la maqlay hadda labadaan haddaa ku joojin lahaa wax macno yeelan lahay maaj waxaanada soos yaroo soos tumaad bay noqon lahay aniga waxay igu qasabtay inaan wixii soo bandhigo inkastae kolkol ay dad u arkeen fulxumo oon u garaabayo waxay noqotay inaan dhaadhaco oon taabtadi oo wixii runta aan sheego waxaa yidhi dadkan criminologiga sameeya ee crimida solve gareeya ee hela qofkii waxaan geystay weliba dadkan la yidhaha sociopark ee maxaa ku dhahdaa in serial killerka ama tyran seriga waxaa lagu noqdaa aloshoodii caruurnimada lagu noqdaa
ha lagu noqday marka lagu noqdo ay si u baadaan ay u gartaan waxan xumaanta halka ummaha ka keenay de wax kasta ay ka hadlaan oo wax la wixii yarkaas soo dhibaateeyay ee halka soo gaarsiiyay bay macneeyaan de wax taabuuya ma jiro haddii yarkaa la farxumeeyo waa la farxumeeyo yidhaahdo haddii yarkaa dhibka lagu haayay waa yidhaahdo wixii la yidhaahdo hadduu yarkaas ilmo yar oo isagoo dhuroo toban jir ilmo yar oo laba jira uu u tago farxumeeyay waa la sheegaa de wax taabuuya ma jiro baska haddii kale see loo fahmi karaa qofkan aqligiisa waxaan dareenkan ku keeno xumaanta see loo fahmi karaa haddaan maanta odhan lahaa gabadhaa walaashaya ee ninkaa nabadiidka dhashay iska dhaafu haba ka hadlin de wixii waxba ma yeelateenba I don't think wax alla waxay impact yeelan ma jirto wax alla dadkuna may fahmi kareen ee waxay noqoteen aan dhaadhacday qasab bay noqotay waan ka xumahay ilaahay dambi dhaafan leh haddii halkaa gaf galay laakiin qasab bay noqotay inaan dhaadho haddaba gabadhii aan ka hadliyey ragga waxaa jira rag suuqa gala oo lagu yaqaano oo nin fadhiisan baa jira ama xaasa yeeshaan ama ina xaas yeelan dumarkana way jirtay hadda inaan been isku sheegno maaha dumarna fadhiisan baa jira oo iyaguna saasaa jira ragga way jiraan baa dumarkana way jiraan kolka waa fact waa wax jira inaan dhahas ka qabano maaha gabadhaa nabadiid hooyadii waxay sheegatay yarkan cabdoweyd ee ingiriiska cabdoweyd cabdo cumar casowa la yidhahdo aan geel u gelayo wuxuu gelayay meeshii furulay aan geliyo iskoolkii aan geela oo odaygii allah xasan aadan dheere agtiisa aqladayna geedaha badan buu gelayay intay isaga sheegeen ina yaroo kale sheegatay oo isna ray aan geelo axmed la yidhahdo oo reerka duryada reesha kasoo jeeda ee jibriil abakora wuu diiday isaguna haddaba aniga waxaa ii soo galay oo commentaire soo dhigay yar isaga aqalkiisii aqalkiis ku labiyay inuu hadda faransiiska jooga yarkaa wuxuu ihi ilyaasow waxaad ogeyn baa jirtay aan kuu sheeg buu yihi mala wuxuu ihi cabdoweyd aqalkiisii oo aqalkay way isku dhejisan yihiin buu yihi cabdoobna waa kahu maqlayaa hadduu dhegeysto yarkaa faransiiskuu joogaa wuxuu ihi gurigeygii gurigiisu way isku dhow yihiin van catro waana joogana wala cunteynayna maalin maalmaha ka mida ay sheekadan socoto sheegasada socoto ayaan u yeer nebi cabduur halkaa waxaa joogay buu yihi aabbihii waxaa joogay oday kaloo reer calsabeex oo adeer ugu toosnaa waxaa joogay buuhi aabbahay waxaa joogay rood kalaa joogay buuhi intooda way dhinteen iyo anigaa fadhiyo balandaha iyaga aan geelaan fadhinay buu yihi oon joogno halkaaba su-aashii lagu weydiiyo oday idinku weydiiyana war cabdooyow ilaah haddaad taqaantid gabadhaasi ilmaha ma adigaa ka dhalaalin haddaba yarkuu ka dhaartay maya hadda iminka dad baa usoo noqonay lig waa caynka oo caynka leh war waxaad doonaysa idhahaya bad problem yarkaa ingiriis wuxuu joogaa faransiisku joogaa cabdoweydna uu garanayaa albaabku laba muu gelayay mawliid baa la yidhaahdaa wuu joogaa faransiisku dhool yahay isaga ii soo diray markuu commentaireka kusoo qoray anigu kolkiiba aan kopiyeysoo meel dhigtay kadibna waxaa dhacay pression baa laysaaray ilyaas uli lasoo hadlay telefoonkaas kula hadalnay messagerka wuxuu ii sheegay gacalkaybaa pression igu haaya buu yihi ilyaasoo wixii aan soo dhigaa ka qaaligelaya aniguna maxaan ugu jawaabintay waxaa ihi walaalow hadday kolba reerkii ku xidhan tahay reerkaaga wanaagiisaan rabaa commentaireerkan macnamale ka qaad oo suprime iyo batforaban suprime meel ka saar wixii jira waa la garanayaa laakiin hadduu reerka aan badbaadinayno waan kula jecla reerkaaga inaad la joogtid opression gacanku kaa reebo ka saar baro uu suprime laakiin waan haya kopiga an wuxuu kusoo qoray si usoo qoray markaa gabadhan hadda su-aad halkee ka soo gashay sheekada gabadhan life bay samaysay xaqna way leedahay inay samayso life hadalladaydii bay ka faalloonaysay xaqna way leedahay inay ka faallooto aniga anigu deedaan ka faalloon doonaa wax dhibaato ma jirto on dhibaato ma arkayo in way soo qaado waxay rabtay inay taablo iga bixiso qof aanan xishoonayn oo balaa macno ah oo meel bilaadanku maxaan ku dhahda mawjadaan la gelgelin u dhaadhacaya iga dhigta hortu cajiradeedii way ku jirtaa meesha waad la dhegaysan karaysi ha wadee gabadhu waxay tiri gabadhay usoo baxaysaa tolkeed bay ka leedahay iyada gabadha nabadiid hooyadii yarkaari bila edabka nabadiid hooyadii iyo iyadu waa ilmaadeer oo ciise waxay isku yihiin walaaldoon bay isku yihiin markaa gabadhaabay leedahay tolkeeda kicinaysaa ka leedahay ninkaa waa inaa magta kasoo qaadin gabadha suuq galay gabadhaanoo dhilama odhan kelmado xun oo fool xun maan sheeg sheegin laakiin waan dhaadhacay dahoosoon oo dhaadhacay waan caddeeyay gabadhu inay gabadh iska barakaysan tahayd oo iska dhibaataysan si rag badan dhibaataysan jiraan oo suuqa duurduura gabadhu in la farxumaynayay waan sheegay
gabadhi wursi la farxumeeyey aad la maqlay maaha, iyadaa xitaa marka dambe ka hadlaysa cajiladeeda inta dambe haddaad dhegaysatiin, la gabdha badan oo reer Jabuuti oo wax bartay oo aqli leh oo reero u shaqo tagay dadka shaqada qoray ku yidhaahaan soo xarig subxaana run way jiraan, shantaaj baa lagu sameeyaa, barkood baahi baa hayso waxbaa loo qaadaa waa laga faraqabsadaa waa la faraxumeeyaa. Taa baa ka madla cajilo dhammaan ka qabtay anigu in viyoolk iyo dhibaatay Jabuuti jirtiyo si loo duwayn lahaa iyadu. Laakiin hadda waxay u soo baxday, waxaan haddaba su-aal isweydiina waxay waxa weye wax kale maaha. Gabdho xaq baa u leedahay beennima sheeg xaq baa u leedahay inay ka faalooto ama inaanay kritikaysaba aanu dhibaato ma arkay. Laakiin waxaa su-aal isweydiina waxa weye gabadha waa animatrista maxaan ku idhaahdaa TV-ga la baxay web TV-ga ama internet TV-ga la baxay City Media TV. Waad aragteen waa gabadh cas oo ilaah qurux u dhaliyey oo muraayad sideeta oo diin wax kastay tiraadaba aayad bay soo qaataa. Inkastoo odhan lahaa diinta kala reeb halkan aad fadhidid waayo waxaad ka hadlaysaa siyaasad, waxaad leedahay dad baada soo dila leedahay, dhiigooga cabbaad leedahay, dhiigooga ismariyaba leedahay, san samaya leedahay, dee islaamnimadu tama iyo waxyaala kaloo nii soo sheegi doono oo wax aanan isgelayn dee normama diinta islaamka aan isgelayn. Gabadhaas wuu soo dacwooday gabadha in adeerteeda u ficiltantay, way kacday, way tiri waxa siyaasuu qaldamay, malaha waa qaldamay. Tolkeed waxaan leeyahay igu soo baana oo magta ka qaata nin Sacad Muusaan ahayd, nin ray Xasan Gidiishaan ahay oo badaaweyn ka dhashay Landheer Banaan degan baan ahay. Xasan Gidiishana waa odaygii xeerka sameeyey, 9 oday baa ku galaa City Media TV-gan ay qaadatay. Hadday garanayso waa odayga aan ka tafeelnay 9 oday ku galay Xasan Gidiishe hooyadii weydiin City baa la yidhahdaa. Waa islaanta macbuuda allahu naxariisale odayga awoogii allahu naxariisale ciisaha wax badan u tara xeerka buu sameeyey, sare joojiyey, cawaannimada ka saaray intooda badan, ummado badan madaxa u salaaxay ee soo koriyey, wax badan baan ogahay anaa ka sheegay nolla insha allah ajarka isagaa shaqaystay anigana alla anigii kuwa kale allah ka dhigo si odayga wuxuu taray u tara ciisa. Waana jecalatulka ciisa waxaan leenahay waa ni galab joogaa. Laakiin markaad khaldatiin ninkan nii sheeganahay daldaloodii ninkan nii sheeganahay ninkan ni garab joogaan hadduu dulana qabsado laakiin baadil aan nagu raaci karin taa madaxa geliya. Kolkaan ku soo noqda sheekadii gabadhaasi cajilo dhambe life ka samaysay life-kii ku jiraa malaha bisha 30-keygii inay ahayd iyo kowdeedii ma garanayo. Dad badan baa u soo galay oo u sacbatay u nacamleynayay, kuwaana waa show, waa qasab inay ka hadlaan, waa qasab inay ka dhiibaan fikradooda. inkastoo wallaahi oo jimca maanta joogan been sheegin in hablihii ka soo qaybgalay barkooda soo waceen yidhahdeen biyaha soodii ku muudeen aad baan ugu xunnahay waan naqaanaa gabadha yidhahdeen beennima shay wallaahi baan magiciila laguma dhaartay inta badan waa nii sheega waa jimcaan ku leeyahay gabdhahaana hadda way dhegaysanaa waa isgaranayaan ma rabo inaan magacooga sheego. Waa ii soo garaaceen cabdaaniga yidhahdeen Ilyaas maan maqlayn laakiin umaan fiirsanay adiga inataa ku muudeen waxaan ay kaa sheegtana wax beena weyji waxaas yidhahdeen okay taa waa gabdhihii waan iska deynayaa. Kolkaa gabadha waxa u ficiltantay gabadha ay leedahay gabadha magteeda hala qaado way dhici kartaa magta waxaan leeyahay waa ninka kale nacam reerka walaadoona tolkayan jecelay waxaan ka leeyahay in isaskuna soo weydiista magtiina Sacad Muusana weydiista haddaad Sacad Muuse aad samiteenna waxa weydiista ray Xasan Gidiishe weydiista meel kasii joogaan. Kolkaa gabadhaasi waxa u ficiltantay yarkaa bilaacidabkee wacilka ku celinayo 20 jeer ku celinayo aan ka leeyahay waad salaamantii intiina baan imika maani arkay intii wala maarkid aad baad u mahadsantihiin Yaasiin oo shoodhahaygii qaaliga ku jira Cabdillaahi Faarax allah ku xafido adeer allah ku xidna adeer adeer xadi wallaahi waa dan yihiin ummaddu way ku dhantahay waad mahadsantihi adoon tuka waa muriid maarta waa run ninkan sheegayo wallahi waa niwala waa intii niga waa niwala salaamay madaxiid ma sheegshay karayo waa dad fara badan maatiin abtiyo abtiyo isku filan waa fiicanahay waa ka hadda insha allah khayr baan ku rajeynaya. Kolka intiina badan waad wala salaamantiina ee balhama soo noqda dee sheekadii waa ma jecel inta badan ma waan nacayno waxaan inuu komantiyarada markaan eega de inuu bixi toobigan ka baxana waxay waxaan jecelnay daba socdaan ay noqdaan maxaa ku eraan noqdaan baan jecelahay oon meelu ku joogo sujeeg waa sujeeg oon soo galay waa gabadha inaan macnayn. Kolkaa saan ilaahay gabadhi life bay samaysay lifekaa soo gasho way daafacday way ka hadashay aniga iga hadashay waxaan ibay ka hadashay iyaa bad problem
wax alla waxaan ku haysto halkaa ma jirto. Aniguna xaq waxaan inaan ka jawaaboon sameeyada maxaan ku raa response. Aniguna inaan ka jawaaboon eego korkan cajaladeedii u dhegaysa kamaan xanaaqay waxa ma odhan fikradeedan bay sheegtay waa inaan haddaba su-aalo isweydiiyoon eego innikana su-aalo la weydiiyo. Gabadha haddaan cajaladeeda soo gali iminka waa cajalo socoto saacadii waxoogaa laba saacadood waxtoo dheertahay innikana dhugu dheeraa. Kulley idelkiinba waa maqasheen berkiina waa maqasheen berkiina haddaad maqlina waad geli karaysiin waad eegi karaysiin oo dhegaysan kartiin oo hadallada murtida ka raaca halka buwaaniintaada ka raaca bal dib u eego. Gabadhaa waxay tiri walaal doonow gabadha qoladeeda gabadhaana waa nabadiid hooyadii nabadiidna waa yarka heera Canada jooga ee Alberta jooga ee maalinka Soomaal ka sicaaya wax kasta ka hadla waxba uma nuuc ka hayn. Ayay tiri gabadhaasi magteeda ha loo qaado ninka halyasgado buu ka galay waxun buu ka sheegay waxun kama sheegin dad wuu arki karaa laakiin aniga si kale u macnayn kari lahaa haddii aan runta ka hadlayno ilmaha yar inaan fahmno yaraantiisii shoobal ku soo dhacyo waxaan bishay kulle inaan gudta taabanno weyjo wixii la taabto weyjo wax taabuuya ma jiro aniga see la noqoto weyjo dad kale si kale la noqon waanan ogolahay laakiin aniga waxay igu qasabtay inaan macneeyo waa inaan gunta taabtoon sheego saan u leeyahay rag way jiraan ciyaala suuqiina oo suuqa meeraysta ama xaas lahaadaan ama xaas inay la salbatee lahaadaan dumar way jiraan iyakuna sidaasaa jira rag waxaa jira caruurahoodii mas-uuliyaddii lahaayeen aabbanimo ka tagay oo dalisiyey oo xaqiray oo iloobay baa jira oo doqoniina way jiraan dumar yar dumar kubeer dumar kuma badna wlitaa maasha allah dumar ku naxariis bay leeyihin dumarna way jiraan dembidiya laba iyo saddex way jiraan iyakuna caruurtooda dalisiyeyey caruurtooda dhadanyeeyey way jiraan wixii doona ha ku qasbo baahiba ha noqoto madax xanuun ha noqoto malaha tafshiil baa ku furan malaha dhibaato kale iska haystaa allah ogi laakiin way jiraan dumar caynka arag kolka gabadhani nadiid hoodii waxay gabdhahaasi kamid ahayd gabdhahaasi kamid ahayd iska dhibaateysnaa allah ha gargaaray. Aniguna waan soo dhex galay sheekadii oo kolka qof kaaga sheekeena sheeko iyo qofku actorada meesha ku jira ay yihiin sheekadu dhadhan gooniya leedahay markuu qofku actorada kamid yahay dhegaysiga aad baa loo dhegaysanayaa waa wax dhici kara salaado zumpolakel aniguna aan actor meesha ka ahaa wax kalama shakoone waan garanaya kolka gabadhaasi gabadhaabay usoo baxday oo inaadeerteeda usoo baxday haw ficil tanto iyo bad problem. Haddaba su-aashaan hadda isweydiinayno aan ininkan ina weydiinay waxaa weejid ma markii ugu horeysay baa gabar reer jibuutiya gabar islaana hooyo marwo sharaf leh ama marwoba ha noqoto aan shararaa inta halkaa loo soo fadhiistay ilmaheega wici lagu tilmaamay baataa farak lagu tilmaamay iyadana la afladaaliyo wax laga sheega anu waxaan sheegay weli gudaha kama hadlin hoosteeda ma macnayn laakiin laga hadlayba ma markii ugu horeysay dhacdayba waa maya ma dhicinta waa maya waxa loo markii ugu horeysay maa haddaba marar kale ma jirtaa ay sidaa aada ilyaas u sheegay maanta anigu aan u sheegsheegay oon yarka yidhi waa wicil ama gabadha dhashay waa wicil iyaduna waa caynkanaan yidhi marar badan may jirtaa haa marar badan baa jirta dee mararkaa badan waad wala garanaysiin bal han lagu celiyo dhowr example aan iga soo qaata in badan uma baadi dhowr example bal han iga soo qaato ila darsoo ila eega su-aashaa isweydiisana waxaa tahay gabadhan bulshada ku jirtaa dumarna waan u doodaa bay leedahay dumarkaa maxay ugu doodi weyday ayaad fahmaysa inay qabiiliso tahay gabadha ugu horeysa halka kasoo sheegay raalli ahaatee qasab bay gutay inaan ka hadlo waa fuuziye af casr fuuziye inuna isdaafacdo inta isdaafacayso way hadashaa way caytaa waxay doonay samaysa laakiin fuuziye af casr waxaa loo gaadhay gabadheedaa yaro quruxleydaa gabadheedaa yara u dhashay sacad cumar geela allahu naxariisaan leen ismaaciil cumar geela walaalkii gabadhee u dhashay baa waa farakad iyadu ma dhalin waa fuuziyaaf casr gabadheedii iyo ninkii haddaba om waa fuuziyaaf casr ninku wuu qabay iyada oo naag meher ku xidhan bay ahayd laakiin waxaa la yidhi isagu ma dhalin baa waa kow haddaba gabadha nabadiid hooyadii maaha qof meher ku xidhnaa maaha waa difaraska adeegasi laba dembi labadu waa dembi baa lagu sheegao dhilaa laga dhigayaa laakiin at least mid waa mid mar meher baaba ku xidhaaba ninkiina ma odha anu ma dhili ma odhan sacad cumar ilmihiisay qoran tahay allahu naxariistay haddaba lifef baa loo soo fadhiistay oo dad badan usoo fadhiisteen oo habeen dhalan caayiya gabadhaas laakiin gabadhaa gabadhan uma soo bixin waayo gabadhaas waa gabadh furlabaa
maaha gabadh uu laadoonay inaad irtiirsan nabidahoodii. Gabadhaasi waa gabadh furlaba. Laakiin ilaa subaxnimo difaraansku wuxuu yahay gabadha waa la qabay, ninku wuu qabay, ilaahuna xasiintuu dhiman. Markii dambe calafkoogaa dhammaaday, gabadh baa u dhashay, gabadhu magaciisay sidataa marna lama maqlin, isagoo halkaas soo fadhiisay gabadha ma dhilin, allahuna xasiintuu dhiman, lama maqlin. Ilaa waa kaa difaraansku iyada tanna waa u tagtay kolboqob, waa u tagtay kolboqob baa laga yidhi maay adigu anigu ma dhalin. Waa premier difference. Laakiin gabadhan Sucaad Xasan ee Jarmalka joogta ee animatriska City Web TV kamay hadlina Fuuze uma hadlin, wa Fuuze magteeda hadla raadi. Wayna maqashay gabadha asxaabteeda ay sheegeen maqashay ay ka hadashay. Ay tiri Fuuze iyaduna dadka cayda. Laakiin umay hadlin gabadha gudub baa laga galay. Haddaba talabaad ee nii soo qaadanayo waa Khadra Maxamuud Xaaji. Khadra Maxamuud Xaaji ma jecli anu, see u socotay iyo see wax u waday iyo see odagaygu dalka u waday ma jecli. Laakiin waa hooyo reer Jabuutiya, hooyo Islaan weeji, waa marwo nin qabo. Kolleyba hoostaana maan gaadhgaareen waxa may dhahdeen, weligana ma odhanday oo iminka maanta Ismaaciil baa qaba, ninka maxaan ku dhahdaa daalimka ee ummadda reer Jabuuti dhibaato ku haya qaba. Haddaba ina yar uu ninkii u dambeeyay dhasho ilaahay caafiyale naga kan caynaasho la yidhaahdo ayay leeyihiin oo life loo soo fadhiistay van katra loo soo fadhiistay uu islaantu may dhil odayga muu dhalin ee ninkalaa ka dhalay iyadu waa caynkan waa dhillo waa balaayo halkan mila seexa wax may samaysaa waxyaalo badan laga soo sheekeeyey waa caynaasho oo yarkaa walaalkeena uu dee ninkaa daalinku dhalay dee waxa odhan kan ma jirta laakiin waa nin walaalkeena wey una allah caafiyaleena. Haddaba laysaf baa loo soo galay gabadhan way maqashay waxaa odhan way maqashay waxa qudhaatay ugu soo bixi weyday Khadra Maxamuud Xaaji waxay noqotay gabadh waa gabadh saaxiib waa gabadh dartii odhan qabsatay tahay waa gabadh daalima bay tahay laakiin waxa odhahaatay waa hooyo reer Jabuuti Islaam oo anigu damiir qabo leeyahay war maya in halkaa la gaaro maaha. Haddaba iyadana waxay ku tilmaamtay waa saaxiib. Haddaba iyaduna waxay ka dugan tahay gabadhan ay daafacaysay inaad adeerteeda iyada nin baa qaba oo Ismaaciil Cumar baa la yidhaahdaa, nin baa xalaal ku qaba oo diinta Islaam ku qaba, nin bay sharaf hooyo u too madaxa saarto oo meel kasiba kolkooliya, welina lama maqal Ismaaciil intuu soo hadlay ama dad hoos ama dul ama kuuxay uu yidhi caynaasho anu ma dhalin lama arag. Tani waxaa la yidhi anu ma dhalin baa laga yidhi oo lagu dhaartay lamana qabo. Way caayaan gabadha wax kastaa lagu tilmaamo. Marka taas aan leeyahay waxa weeji waa tii labaad oo waa isaaq bay tiri. Tii hore waa fuula bay tiri oo waxba igama gelin. Tii kale waa isaaq bay tiri oo daalima bedelka baabiye bay tiri oo dhulki bay isaaq bay ka dhigtay Jabuuti. Waxabay ku haysataa waxa waa siyaasad laakiin waa hooyo reer Jabuutiya. Anigu ma jecli laakiin waa hooyo reer Jabuutiya. Haddii la caayana ma jeclin la caayo. Haddaba gabadha la saddexaad ee nii keenay waa gabadh yaroo shabada oo ilaahay aqli siiyey oo karti siiyey oo Muna Shanaana la yidhaah Shalaana. Gabadhaana hadda qurbahay joogta Yurubtay joogta. Gabadha xitaa ilmihii intee dhashay lama suganeeda uur labaad uurkanay siddo ninkeegii maana nin kalaa uureeyey. Subxaana Allah, laifad baa loo soo galay, waa la caayay, wax kastaa loo dhameeyey. Waa gabadha sharafta leh kurajoosta ee halganka ku jirta ee isbedelka doonaysa ee nafteedii ku dhibaataysa shaqo laga yeeriyey electricity monshere ee wax kastoo qabateen u han weynahay in leenahay horo soco gabadhaadeero horo soco inay waxaan ku cadi waxaan ku joojoojin. Gabadhiina waxaa loo gaaro ilmahay caloosha gurta ilmihii lama suginba ilmihiina lama sugina ilmaha caloosha ku jirtaa la yidhi waa farh oo nin kalaa ka dhalay. Subxaana Allah, walilahi fa Allah soo fariistay. Haddaba gabadhan Sucaad Xasan ee Jarmalka joogta animatriz city media way maqashay laakiin gabadhan waxay tahay gabadh Yunus Muusa Yunus Wiil Muusa oo Yunus Muusa ee tahay. Subxaana Allah. Haddaba diintan iyo wadato iyo qabiilkan waa waxaan islahayn. Diinta iyo qabiilka waa waxaan islahayn weji. Gabadha haddana cajaladeeda haddaad ku noqotiin waxaad ugu tagaysiin iyadoo leh ragga ciisaha ee gabdhaha ajaanibka qabo waad u xarigtiin dumarkiino wax ka saadsiisiino waxanbaa samaysiino ta ciisana waad dullaysiin balaa balkamada ayaga
شرك يدمي جي كشقين سوا دك ريرك إسلامك وحن كلنا ولا شيء علفكو ووح قرم الله قرم علفك الله قري أنا قف كان دونا قف كان قفك الله يقرن قرسن كرا وحن لا يا وحويجي ما أنت هدي ونن عيسى قبل قدر قرسي قرسي دوا علف هدون عيسى قرسي قبل عنفر وعلف هدو قرص جبر عربي هذا وعلف هدو جبر إسحاق قرص هذا وعلف هدو جبر دهرود قرص هذا وعلف ويل هدو جبر كسي جبر دو دون قرص أنت عدام بقرص كرا وعلف بل واحد كذا بتجا عيسى أو عيسى أجانب كقبع عن عيسى قبل أيام ذي هذا دمر ككلسا بدو سميسين تين الناس أو مسميسين بل دين توحات الواد ورير إسلام واحد ببرس أو آية القرآن سوق هذا عيسى ودليل كذي كان عيسى marka walaal aqligu ha shaqeeyo aniga waxa dooniga dhig aniga spiritual life kala soo gal wax dhibaato ma jirto waad ka hadli kartaa waxa jiraado waad kritikeyn kartaa controversy baa u sameyn kartaa waa normal wey waxa salaafi waa normal ma badii dalil laakiin aayadahan daliilku soo qaadin si ka jooji walaal waxaan aad wadiis malaya aayado wax badan baad ka hadasho xitaa dad baad tiri ummada soo laayo dhigo kumayda warun dhibaato dhacday warun dagar baan dhacday warun xasuuq baan dhacday warun wax badan baan dhacay oo macneyn karo laakiin kulba adigu haddaad shareeratan diin iska dhigaysid anigu di ayad diin ma soo qaato mana qaadan karo bas waxaan ka hadlay waa wax aniga fikradayda wax quraan meel ku qoran ma adiguna kulka hadlaysid leedahay dadka soomaaliyeed oo diiga isku maydo ku fooldaqdo san ku sameeyo islaamnimu way joogaa la leeyna waa dad islaam way inkastay dad dad islaan laayeen oo Allah xisaabtami doono adiguna inaad sameeyid raadima marka rag baa imi go'an doona gabadh ciisa siita gabadh ciisa ma siito gabadh waa gabadh ilaa fiiso sameysa saacad anuu ka gaabinayaa saacad oo kuma si raagay mana af lagaadin mana ay nolosheedan ma galay jarmalkay joogtay udaygeygii waxa ka dhacay fiiso ma I don't know ma ba gali karay mana rabay inaan galo mana rabay inaan ka hadlo umra marka inta aan leeyahay waxa weydii walaashay mid sameeyo sideeda u soo bar sideeda u soo bax ka hadal waxaad ka hadlaysid laakiin nagadaa kuvertuurkan aad diinta aad soo qaadanaysid ku dabaqaysid kamiro tahay subhanallah ayad waxay tiraysaa diintu saasay leedahay sawayna qofka saalo galo waxa ay u dhan waa khalad baan ku walaashay diinta islaamku waa diin qurux badan meesha noodig haddii hadiisii soo dhakaanaysa hadiis لكن هذا ده هي ستون ده أفلجاديني سامع ده كفا لونيز إيش كده عم يقولوا الحديث كده عادي يقولوا توبك يا رو رجع ها إما كنا ما ده عيسى ده كأجان ده كان عيسى هين قبة وإلهي عرف كوه كرد جاي زود دمر كوه كرد جاي عروف في عن سكوسي مر كله دمر كأجان كسا وسنيسين وافر حما هنا ده ما أحرت أنا ما ده كتجانا قدرت خادم أكيد جوكس دمر كين عيسى وحلو سنيسين مات دمر كعيسى وحلو سنيسين تول كين هادر لكل كم مقرن مقبيلي بقى مقبيلة ده بريوتي مساحة دين ده دين تسلم كبريوت دين تسلم كبرح بدن دين تسلم كجو تتكس كوكان تتكس جعليسي قبها كلا قاد قادي أنا على تكيد جوجي أنا ساسا كلنا بيحس عنهم ويجي لنا تب بدن وكنت عجاري تب بدن على محام كل هذا جبر داسي أو عيسى وحبر تاع عيسى سون سنة إسا وأيه كبروا لو حكي عنا دو إسلام نما كفي كرو إسلام وحبرة ضد كإسلام نما حبرة إسلام نما كوب جرجارة ayda hadiiska soo qaata khayrka shaqeeya ayaa wanaagsan marka gabadhaasi allahumma salla ala suad hasan oo jarmalka joogta oo animatrix city media city media ay waxaan u malayaa inaan inta kaga soo baxayo way ma jiraan ku dheeraado hadii ay jiraan dad jiraa imaan kura allahumma salla ala ahmed soo hadlaya oo haddii doonaan igala soo hadlay maxaan ku raa messenger kana way fiican tahay hadii aanan jirin haddii doonaan iga soo wici karo whatsapp ka waan degaysan hadalku lii furan yahay iyada hadii aad azumi kartid kulli way jiraa hablay la soo hadlo igala sheekaysaa arinteeda oo ka yaabay maxaan ku raa say wax wado iyo arrimaha qabiilka wado ka yaaba jira in haddii jiraan dad iyaguna soo qabsanaya oo halkaa ka hadlaya oo maxaan ku raadaa fikradooda diiganaya waa welcome waxaan siin doonaa maxaan ku raadaa 10 minute insha Allah khair dawaa ka inta aanu soo jeeday in nabadiidna arintiisu qasab baydana dhaadhacno
kasabeedna muddo tagno kasabeedna taabu ka baxno marka taas aan leedahay bal hadii aad soo qabsanaysiin oo dila soo hadlaysiin oo ka qayb galaysiin inay kuna gaba dhacayeen in aad ka qayb galaysiin wallahi waxaan leeyahay welcome waan idigaysan talaniya anigana xusuusi ah oon jecelay inaan xusuusto oon ku dhaqmo marka bal waxaan isiin laba midhig bal haddii aad soo hadashiin haddii kale bal intaa kalan topic aama kana yaro gali degdeg oo talaniya noqonaysa anigana waan in noqonaysaan ile bal insha allah bal waan sugaynaa ma jiraan wax qalbila oo soo gali karaya haddii kale kulli way jiraan gabdho aan wala hadalla way jiraan oo kulli meesha ku jira waan ogahay kuwa waxaan dhan lahaa gabadhaa sucaad soo geliya soo hadasho haddii aan qaldamay hay qabato haddaan ku gafay hay sheegto inta aanan ka bixin baa madee haddii iga garhesho aan iskiis bixin ha soo gasho baan leeyahay gabadhaa gabadh diiniya iska dhigtaa ee run ahaantii wallaahi waan nahay shoog baa igu dhacay markaan ogaaday propay wixii ka soo baxaya aanan iswaafaqsanayn diinta islaamka iswaafsanayn ay halkaa weliba dee aayado qur-aana qaadanaysa haday goraad waxaan waxaan waxbaa si ka ah in bal waxaa la yidhi waa kaa gabdhaha walaalahaaye ee iyaguna sidaa gabadha inaad yartaa ugu soo baxday inaad iikala subaxdeed ahayd waa qadar maxamuud xeed haddee noqoto hooyada marwada walaasheena uu daalanku qabo haddee noqoto fuusiya afcas oo gabadheeda lagu tilmaa farkhad haddee noqoto mona shanaala weliba saddexdaana waxay kaga duwayeen gabadha inaad yartaa waxay ka duwayeen saddexdaaba waa la qabaa oo diinta islaamkaa lagu qabay ninkuna muu odhan meel la kan wara ilmaha ma dhalin laakiin tani meelna laguma qabin meherna kuma xidhnayn waxay sheegatana way diideen hadday noqoto cabdoweyd cabdo cumar casowe iyo hadday noqoto yarka kale reekaarta ree aan gale jaar ahayn axmed digaad labaduba way diideen weliba labaduba nina ma qabin meherna kuma qabin marka taasaa kutusaysa ampacta xanuunka iyo foolxumada iyo inay I don't know ma garanayo waxa bal inaan iska ilaaliyo dambiga wa jibal haddii hadda la qabsan doono inta la gabadh waana kala lagu furu waxaan leeyahay bal gabadha ilaahayna ha gargaara allah yahay insha allah allah ha ka dambi dhaaf dambi dhaafo annaka idilkina allah noo dambi dhaafo waay khalada badan baan geysanay bay ahayd allah noo dambi dhaafo in detaas allah yahay gabadha sheekadeedu waa taa intaan sujee kala nii gelin waxaan leeyahay allah waxaan leeyahay bal inaan shamarin nasiya haddii aad soo hadli karaysiina way fiican tahay haddii kale sujeega kale waa sujee aanan politig ahayn oona waxaana ahayn oonan dad ku saabsanayn oon dad aan weerarayn oo aan shaambina maa wax talo bal waa ni yara dayn dashfaay sangilid baa niil dayn bal insha allah haddii aad soo hadlashin kolka bal haiska galaba de kolle inta hadday da soo galaan way fiican tahay bal hadday dad soo galaan intaana waan siin doonaa hadalka anytime aan soo wacaan oo messager ha iga soo wacaan ama ha iga soo wacaan maxaan ku ihahdaa alams waxaanu qoray numberkayga siskad set wit sang trois sang neuf qat zero elias xasan elias xasan wala waa ka numberkiina waan isoo qoray intii karaysa balka bal sujee kala yara waa sujee general oo dadna ka hadlayn siyaasadna ahayn ee talo inikana nii fiican anigana xasuusi oo waayo waxyaalo badan lasoo kulmay dhib badan buu leeyahay waxani waxaan rabaa inaan ila yara qaybsado inikuna wixii kaleed karaysi inaad ku dartiin baa sujee taas muxuu yahay marka wuxuu yahay waxaan technologigan jadiidka ee hadda soo baxay ee telefon telefon cellularka la yidhaahdo wanaagiisa uu fiican yahay libaatadiisana bal inaa xoogaa kara hadlo maxaan u qaatay cellphoneka waxa yidhi waxaan experience ugu dhacay
iyo wax inam wax karoon igu dhacoon markaa tuha u jooga ayaa nagal qaybsanay baasha geysanay inaga waxa rabaa in talooyinkan soo jeedinayo bal ku amal falo eego iska ilaaliyo maxay tahay waxaasi qof bay soo wacay dalukeedi halo waa kuma kuza ay waran alla ban jira kumuuj maasha allah nin saaxiibkii oo qaali u fiican yahay haye waan dayn doonaa ma intaan badi sheegays ma kuu fura ay ma kuu fura codka haye tanki maxaadaran هاي ما معنى لكن ما فهمت كوزا وحى الله تا وحى نوجد ما فهمت ده هاي ده وانا عايز واحد اللي يسوق يبر اللي يسير كوزا بلا كفر عدك وكاد هذا وكاد وسكن وما ضحكم ما قشي وكاد كوزا هاي ها كوزا اول وي في عنده هي ايه مكانه يا لكن كوزا كوزا اي ما وحما وكا وان كان دغيسه بحا تلي سو جدينيسه واي وحا هادل كوم باد كوبلوداي اسكوما ازناد شيغي قفاته بلكوزا ام دوشه ما يدينا تقولال تاي عبد الرحيم قول انا تاي محل دي زي الياس حسب الله ليس ها تاسا قول عبد الرحمن قول الكل كان وحا كوفر وحا الله وحا عناني سو جيسي سو جدينا انا غير وقت سينا الله هاي ايه ودنا هذا ايه ود هاي ايه نادر ايه ود ايه ود صح هاي هاي وان قرن ايه وان وان قرن يا من فاني قول لا زو قرن يا هاي وش صح هاي بريشك ده هاي لكن واحد بقول لك كوزا مدي سمي واحد ويجي نعم واحد الله واحد انا عنده زي سو جيديو انا قال تشانس ناس معنا كوزا ها واحد بقول لك كوزا واحد ما يا با يا با كل واحد واحد اي واحد بقول يا انا قبل ادم بان يقول سوما عبد الرحيم قول قال باتو اودي كارسيس شرف الله كل سوما انا اله احسن بعد سوما labadeen ilaahay wuxuu naga dhaliciisa soomaa labadeenu ma dhici kartaa inaan wax mowqif meel yaala si kale uwala aragno haddaba anigu sidaan u arkay saa aad ugu joogtid isku mid maaha kuusa anigu waxaan ka hadlay oon sheegay kaart ay federaalku sameeyeen baa yidhi halkaabay ku yaalay saddexda magaalo federaalkaa sameeyey aniga ma waxa sameeyey federaalkaa sameeyey waxaan dalkay ku haysana waxaa la war haddii aad saluugteen in laga aamuso maahayna in laga dagaalta maahay waayo kaartku macno weyn buu dhigayaa waa kaarta griiska baabuurka weyji kaartku hadduu caddaynayo dadkaasi halkaasi ku nool yihiin aniguna waxaan qofka qulaatee soo galay yidhi dembi saaray dowladda kelinka afarta yidhi dad masaakiina oo inoosaaya ayaa layseen oo calankiina hoos jooga dowladdiina hoos jooga baa dadkii lama aasin baan xoolihii waxaa xoolihiiba cunay dugaagga cunaya waxaana wan igula xisaabtamaa fiidooda dhegayso
halkaana garba ciisa waxaan u baxnaa lafa ciisa soomaa dadkii barakacayna in lagu soo celiyo meelahoogii oo xaqoogii la siiyaan rabnaa baan ihi ajaladu way ku jirtaa waa degaysan aniga haddaad iga tiraad kuusa ciise tolkaa waa la mariyey ma inay soo dagaaltamaane beeli soo gooyaan maya baan ku leenahda ma aaminsan bini aadan baane soomaa isku fikran ma lihin anugu waxaan jeclayna nabad nabad waarta a timaado ya kuusa haddanaa waad ku jirtaa cabdiraxiim haddanaa kugu celinaada ajalad baan qabtay kow dhowr cishowntiyad waad gali kartaa waad degaysan waxaan ku macnaynayaa cadowga ciisehe dhibta ku haya inta qolay inta ummada yihiin waxaa yidhi waa federaalka etoobiya ciisena wuxuu etoobiya i geysta uu garanayaa soomaaliya ciise waxay u geysteen waa number one federaalka berigii etoobiya uu dagaalada tigreeg u haystee dagaalada socdeen oroomadii iyo axmaaladu ay ku kaceen cabdi ii la xera kubaddii wuxuu iskugu keenay intaasoo kun oo qof milyan qofa soomaaliya isku keenay wuu qudbadeeyey wuxuu yidhi cadowga etoobiya kala jajabinaya la dagaaltamayna waa axmaare iyo oroomo buu yidhi ugaaskeenni uu ka daba qaatay wuxuu yidhi dowladda wuxuu yidhi waa caynka buu yidhi oo cabdi ile wuxuu qabtay waan raacsanahay annagu xisbigaa tigreeg aan taageersannahay axmaarada iyo oroomaduna waa cadow buu yidhi kow haddaba kuwii baa qabsaday dhulka dee waxaa jirta argoosis oo ma jirto dee wuxuu federaalku ugu kacsan yahay soomaaliya ciiseba waa cadownimadu ka qaaday marka ayn dhibaatada lagu hayay kow cadowga labaad ee ciise iyo dilay waa dowlad deegaanka soomaalida oo been u sheegaya cadowga saddexaad waa odar dhaqmeedka ciisaha iyo siyaasiga ciisaha baan yidhi intaba provian hayaa de haddaba aad waa kaa fikradaydu adigu taada way ka duwan tahay laakiin waana isku ogolaano isku rasmad garayna weji haa maad u duceen waan u duceen ciisaha ilaah u gargaaraa tolkii baan leeyahay ilaah u naxariisto aye hala keeno maxkamada oru sax
اي صح صح حلو تحت ثانك يو اي نعم وان كرب ساب صح وان ثانك يو ارن ها صح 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 وارون هاي ديار ديار دانير ديار بانادر ديار وانت بتقول وانا انا ina ina degaysta kuusan kuna ma qalin baan macneeyay reesan kaygu waxaan dhaadhacoon u hoos u dhaadhacoon muujada hoose galay waan macneeyay waxaan u jeeday sida mis mis fahmin hadda bas bas waan ma waan ma santeena ilaa ku xafido insha Allah thank you hayo garabka okay okay assalamu alaykum raalli hada wan soo noqday in ninka wuxuu Cabdiraxiim Gulaal oday qaar yar dhalo rekarsiisa oo ka insha Allah de wixii fikradii soo dhiibanayay in waan ka dhageysanay saasan qof kasta sida fikradii ugu dhiibanayna xitaa intan ogoleyna waxaasan ugu dhiibanayna in inaan dhageysanay waan jecelahay marka in de waaka insha Allah haddii qof kale jiro daa soo qabsado haddii kale topic-ka kan soo noqday intaan isla dheeraan haddii qof kale jiro soo hadlo diyaar baan waxaan inaan maqlo oo dhageysto insha Allah de waaka wixii jirana waa inaan runta aan isku sheegno dhibaato way jirtaa dhibaato way dhacday si dooniba ha loo bunbuniyo si dooniba ha laga dhigo Allah garan ma ogin waxaan rabnaa in baaritaan la sameeyo oo wixii halka ka dhacay garbaciisa laga hadlo oo si daacada wiilkeeda qof kale soo galay alo alaykum salaam wa kuma ahmed ahmed fuad ha maxaad fikirka ka dhigaysaa kuza ma kufra kuza kolka magacaaga iyo sheeg iyo ahmed fuad kuzaya ahmed fuad battery ahmed fuad oh thank you kufur kuzaya ka hadalya ayay nagar thank you bal hayza sheeg kuza oo tawan jooga battery hay magacaaga sah kuza warun haye kuza marka la waxaan shaqada Nigeria no haye waan leer arab hadal muluk sah kuza nigeri shaqadi sah kuza kala hallo shiro qurbadan waan kala arki doona karnaa warun warun kusa kusa kuza kusa go ahead warun ma ku dhageysana صح كوزا صح مكا نبي ينقونا اللهم صل وبارك على اللهم صل وبارك على هي الولي هذا انك عبسوني اول الشوني وحا دوري تمديا صح كوزا مكا سؤال بنكويني يا ولاكيرو هيا كوزا بلغي سنه ها والله كوزا انا بالله ma ikuza ma ikuza ko da hoyo ma ko da rakres so ma ha ah. daga walal kino min ko kaya ya bo isa maka adim wa ilu
ما يديار دي ما يديار بانا كوزا ما خل ادوكو ما خل دليل حقا غشاك صح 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 وارم صح وارم كوزا وان قادم ديار بانا ديار صح هاي هاي ديار بانا كوزا ديار ديار عبد برشو برشو هناك سكوزا اسمع اركين مانو مالا ولي ما ولي اللي بدين اسمع اركين دي اوتاو واني منجري هو اوكي ولكم او تح صح كوزا هيا كوزا انا ما جواب هدي هورتا اد اد بدو ما سنتين تاد ايش اكتر سو حد رنتي روم دد بدم دد باجرا دد بدم باجرا دد باجرا الى سو حالي او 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 جعلي سن واي انت رد دمبن قبل لك حاليو وي كلمتي وانا كو غرابيا وانا غرابيا وانا غرانيا درانكا هلك هلك كليسي ما قبل عيسى اون ما عيسى نمدون ما وحان كهلي وحا ويجي قبل وا غبن اسلامنا وا غبن جيبوتي وا غبن ولاشينا نعم انت هبا نعم دمير كان كله نعم وي جيران دد يكونا يري الياسو موجود هو سا يرا غشاي ما خرف ما وا رو ما نو كاساي دينا بيتا دا كوشا بين كوشا كوزا waxaan kula hadba sheekada aan macneeyay waxa hayd dabadiid iyo ninka kale walaalkeena barre maxay ummado dhan u nacaan baan macneeyay ha sax marka hadii aan dal farisana وارو وارو كوزا صح سوري ان شاء الله اي صح اي وان شاء الله وان ما سنت احمد كوزا الله كو حفظه هي نادر هي اوكي هي نادر ثانك واكا ويل كا كلنا وسو غلى فكرتي سو ديبتي ده وها لنا عمده
بسم الله مضى ده وحنا نكي دوني بو سكدي بن كرا فكرة دي سبل إن شاء الله ده مو صار نقولنا معدو ما سجية جيني لبعض أنا نهي سياسة ما هبايري وحكو سابسين سلو تليفون كسلو سابسين جاي وحكو سابسين يا أبيلا ده عن ترني الله هذا اللي كل كان الله اللي ندد عن جعلنا هاي ولا على النهاي ونصلح لابنه أي ولد ده كان تليفون كأي قبل ويان واحد دعا وحيال حسن يرد بلوبين وانا اجي وحي تلانا واني كان انا قلنا تلاين نقضي وان ميلكو قرتي وماذا حي كرد علي وان حفيدان واني شاقي سيداد واحد وقب بعدين واي ديباتوين بدن با صور دعي ديباتوين صور دعي اني معنين دون واد ديباتوين كرد عي تورونتو دادا صحاب تيكو كان يتودي ان واحد تكنولوجي كان جديد كيف يعني وانا اقول ليها ديباتا دي سنو ليها واسيل فونك انتو صبح واتلفون كفيس كمالك الله قراعو إلا كمان وايو عندك أفريقيا لها هذا الله دتكو أنت بدن عذر دار بهو سمعن دتك يلادي والملاها قولوا يك مقيين ملاها تلفون كالله كلا دقي ملاها حد يقول كبح سنجاي ملاها فاكتور كي بيبحين ويجيب تلكون ستيت قالوا إنجلا يبحين وين كل الله يعلم بدن ما عذر دارنا لكن تلفون كسيل فون كمركين نقطتي لبعد تدي سبب دم قولوا يه أني كشيء كين سبب ده خسر رونا أو ترون تكرد عادي سبب حدو بس يوكر العين ما نيشي iyo waxaad inuu mar alla markaad qof qaali aad wacdiin oo telefoonka qaban waayo iska ilaaliya inaad ku cilisiin qofkaas iska ilaaliya inuu iigoogina jirjiina ku jira ee anigaba ay madaxiina ay qabsato oo halka marka aad sameysay tiradiin oo marka ay soo garacdo aan taqabtayd maxay ka qaban laad telefoonkaygu eegaysa maxay u jeedaa maxaa jir halka intaanad gaarin bal qofka cudur daara badan u sameeyo inta cudur daara uu sameyn kartid baan ii soo sheeg intana waxaa ku haya example la dhacay oo dhacay oo runa ku haya example la qaybsan horta qofka waxa weeyo qof bilaadanka marka telefoonka aad ku wacdi ama waxaan ugu qortaa bada WhatsApp iyo hadeen noqoto messenger baad hadeen noqoto iyo wax kale isku lagu communicate baad hadeen noqoto marka aad qofka wacdiid oo qofka telefoonka qaban waayo maxaa madaxaaga soo galay iska ilaali baan ku jiray inaad egooga kugu jira aniga kugu jirta ee personal care defense kugu jirta inaan maskaxdaada qabsan oo wax kale kaaga sheekeyn ay ku dhan oo qofkan aanu markay soo garoon ka qabtaan markaaba aanu jawaabaa haddaan xitaa biisa markaaba aan ku celiya sanbaan sameeya oo dhan laakiin qof bar cudur daar u sameey inta shay cudur daar u sameeyaysid baan lii soo tarin oo madaxa ku haynaysid ilaa marka telefoonka wacaysiin horta qofkan ka hadlaya waa shaqsi bilaadan oo isku fiicantiin oo isku wanaagsantiin oo iswacdiin inta badan ka soo qaad bad ugu yaraan bad 2-3% ama barkood iswacdaan maalin kasta daan iswacnaa jirta oon soo hadalno dadka wanaag baan naga dhexeeya waan iswareysannaa waxbaan qaybsannaa sheekooyin maan ka sheekaysannaa waan kulannaa waan nafisnaa okay waa dadka waxaan kale maaha dadka inaan ciidi iyo rabadaan markuu soo gano soo wacdin maaha waxaa loo baahan yahay inaad haddaba kulka aqligiin la kaashino iska ilaalisiin iigooga soo baxay imika soo qof gabadh walaashay oo halkan joogtaan wacaya telefoonka markaan wacaan u diro haddii qaban weydo mar labaad baan wacay haddii qaboyda marka labaad isla markaaba madaxayga waxaa soo galay oon tababaray oon yidhi malaha gabadhaasi inta cududaaro u sameyna bal soo tiriyo eega malaha way mareensaa kniif ku jirtaa kow malaha way jeeftaa laba malaha way tukanaysaa meel bay ku jirtaa cibaado salaad bay ku jirtaa tukanaysaa malaha dad marti baa la joog malaha shardiyi bay joogtaa malaha way hurugtaa malaha xafaddu buu ka taagan yahay oo dhibaata jirta malaha ma hadli karaysa iyadaa iska xanuunsan maantaalma malaha telefoonkii baa laga jaray malaha telefoonkii baa ka halaabay malaha ta u dambaysa waxa weeye waa ta ugu adag inaan weligaan ka fikirin malaha gabadhu way dhimatay oo adduunkii kala tagtay inta example haddaad karaysin ku soo celiya dhegaysta eega analiseeya markaad wacdid baska there is no ya bad reason qofkii inaad kolkaaba u boodo tira defense kashu tira anu waan ka qabtaa maxay ka qaban laada anu markaaba u jawaabay maxay sanu samayn laada anaysan maxaaba isku keenay waxaaba horta isla markaa intaa cudur daar u samay haddii aad weydii toddobaad le haddaad qofka jecesha raadi oo doon oo guriga ugu tago raadi oo leeda qofkii maal noosha may jirtaa this on well the social that's an increase when qofki wali soo tira horta hebla ma noosha may fiicantay may joogtaa waana sameysid in qofkan kalgacayl baa kaan waxaad u wacays wacitaankana qofka maxaan u wacnaa weydi problem waxaan qofka u wacnaa inaan la sheekaysano qofka waxaan u wacnaa inaan nidhaahno maxaan ku yidhaahdaa
in sidee tahay ka wareysano qofka waxaan ugu wacnaa inaan wax weydiino waxa dhici karta qof aad wax uga baahantaa dhici karta halkaaba socota ii soo marsan samee ii kaale maa soo socota waana qofkii nidhahno wanaag baan u wacaynaa kolkaa wanaag haddaan u wacayno qofkii laba gooraan telefoonka ay qaban weydo isla markaaba cudurdaarkaasaan tirin cudurdaarkaa markaas tirina ay sugana laba saddex isho aan xitaa hadday messenger leedahayna u dhiga messaajkii haddii ay text leedahay text u diro aan u sheego deen markaasaan ka sugi muddo yar haddaan muddo yar kadib waayo qofkan qof walaashay oon tabayo oon jecelahay waa inaan kolkaa isku dayo inaan raadiyo oon xaafadeedii tago oo idhahdo balukaadiise intaaba telefon qabayda may joogtaa magaalada may ka dhooftay maxaa jira see wax u jiraan may fiican tahay may xanuunsatay maxbaa jira haddaba sheekooyinka cudurdaarka niisoo tiriyay waxaata ugu dambaysa waxay ahayd waa taani le qofkii malaha uu dhinteen uma noolo maxaan taani leeya haddaba dhowr sano horteed magaalada toronto aan joogo gabar walaashay oo qaaliya oo reer jabuutiya oo khadiijo la yidhaahda ayaa dhimatay allahu naxariisalay jannadaa ka waraabi waxay degan tahay laba tallaabo gurigaan deganay deganay qisadana niisoo qaaday waxa weyjiga hablihii meesha tagay waa hablihii hablihiinu aad baa naxariis badan yihin markay geerin maqdaanba markaaba way tagaan qofkaaba la joogaan cunto u karayaan raashin usoo qaadaan garab joogaan ay garab sheekaystaan ay u heliyayaan haddaba gabadhaasi maalintay dhimanaysa allahu naxariistaan leeya gabdha reer jabuutiya ayaa maqlay inuu gabadha walaalkeeda uu dhintay uu jabuuti ku dhintay ninaan aad u garaysan ilahu naxariista leeya uu contrition ka shaqeyna waa ciyaare angaleaha angaleada gaagaabka gabadhii waxaa loo soo sheegay walaalkeeday jecleyd baa dhintaa laga yidhi gabdhihii habkan qaaliga ahay walaalaha naxariista badnaa reer jabuutiha gabadhii bay waceen samari imaan bay ka yidhaahdeen waxay ugu dareen haddana gabadhii aan keli baad joogtaay annakaa cunto waxbaha kari cunto maxbal dhaqaaqina geeri baad ku jirta annakaa kuu imanayna ee xaafadaada iska fadhi haan kuu imanayna sug wixii aan kalena aan soo qaadana intaa qof baa na yidhah kolkaa 7-9 bay ahaan hablo gabdhihii way socdeen xaafadeedii bay tageen waan kuusi soconaa bay ka dhahdeen way ka jawaabtay kadib jawaab ma jirto wallahi baan nima sheegay ma jeclaan dhaartay laakiin waa la garanayaa waxaana waa waxay dadku confirmeynayaan hablihii annakuna markaan halkaa maqnay geeridii agteeda ahayd inama kaloo asxaaba soo marayay toronto halkii baan ka caymadna gurigii baan tagnay gurigii albaabkii u xidhan yahay hablihii meeshay joogaan waxay sameeyaan bay garan laayihiin gabadheedii weyneyd maasha allah oo shaqo ku maqnayd baay soo caymadoo timid gurigii markay timid bay hablihii ka yidhaahdeen edo waxaan habaryar waxaan u garacno gabadhii huwidaan u garacno waan laani ma anigoo waxaa tiri caadi maaha shan goor lix jeer baan soo garacay qaban weydo waa waxaan iminka shaqada hore ka soo baxay tolo may seexatay misle waxbaa ku dhacay salaarasu blakeel baan u imid gabadhii maftaax iyo albaabkii tiyara way furtay hablihii way daba socdaan hadday saa u furtay sidaa u gasho waxaa hooyadeedu mayda oo saanoogii jiifta anigani la hadlayna wallaahi baan nima sheegay waan arkayado saanoogii saa u jiifta gacantana telefoonkii ku haysata ayay kaga baxday haddaba dhowrka saacadood ay dumarkaasi hoos joogaan gabadhaasi dhimatay waay sidii ninkii koroneerka sheegayay meydka medsan legiiskii meesha jooga wuu sheegay inta saacadoodi mootan tahay intaa saacadoodi mootaneed gabadha inta habloode meesha imidba ee naxariis ugu imid ee samir iimaan ka lahaa intuba cajalada u buuxiyeen ay u tirtirinayeen intuba cajaladeeda mesaajkay buuxiyeen hablihiibaa marka dambe calacalay ole wax alla waxaan samayna ma garano gabadhaas ka baktida iska dhimatay wax alla waxaan ku odhan ma jirto wax kastay ka yidhaahdeen mesaajkay way buuxiyeen wixii bay tabayeen inay kubaaba yihiin kubabiteegi tabayeen ilaa ma gabadhaa dhimataa saacado dhan u tirino lahaan maanaa nacaysaahibla waxaagii bilowday saqajaannimadaada bilowday bababa wixii o dhan bay tirinayo haddaba hablihii intaasaa waxaasaa dhimashadeedii waxaa ugu biirtay kubabiteegi tabayeen ay ogyihiin waxay ka yidhaahdeen aanbaar aan ka yidhaahdeen markaa taasaan ileehay bale waa tii uu degreegii ku adkaa examplka wuxuu ka dhacay toronto ka dhacay magaalada degan ku dhacay gabadhaana allahu naxariisa khadiija leh naanays baa lagu diri jiray intiina haddaad gelis khadiija burre aan gelayahay markaa taasaan leh balota cudurdaar hanu samayno telefoonka aan dira waayo dad badan baa ku kala dhintay
dad badan ba hadda isku garaac inuu isdaayo kulku qof telefoonka u garaaco qaban waayo qofkii kale iska goosu yidhi oo hadday soo garaac iyadii jirta waxay igama geli dad walaalo isla hadli jiraa ninka isla hadlina oo joog jirinba waa taan leeyahay bal walaalo u fiirsado cudurdaarka eega markaad garaacdi waa cashar bay noqota anigaba aniga way ku dhacday aniga ku dhacday imika hadiga markaan garaaco hal laba jeer kaan garaaco khalas marka saddexaad waxaan try garaa inaan qofka meesha u dhigo hadduu meesha dhigi kale way fiican tahay hadduu message lahaynna uu weli samaysan messaajkiis badvorkaalkiis uuna shaqayn inaan text baan u diraa laakiin hadday dhaafto toddobaad howlo kale aan galaa oo qofkaan raadiyaa waayo qofka waa qof aan jecel oon walaala oon raba inaan la hadlo oo walaaltina ka dhexayso marka taasaa leh barta cudurdaarka badiya intaan iisoo sheegay ku xisaabtama intaanad qaraaro xun qaadan intaanad waxun ku dhaqaaqin intaanad qofka walaalkiina aada gooyin intaanad qofka walaalkiina dembi aada saarin warba horta intaan shegara marka reesonga kale intii cudurawanii sheegay tii dhimashada waa taa tu kalaan nigu diray haddaba qof telefoon ka halaabay oo dib u heshay marka anigu torontan joogaa gabadh walaashaa jirta halka magacii kama sheegayo oon inta badan weli joogno oon walaal nahay oo guri igu timaada oon telefoonka iyada guri waxa cad inaan maalin kasti wala hadal iyada gabdho kalea jira oon aada ugu xidhiirno laakiin dhowr habadho baa jiro maalin kasti wala hadalay ku jirta gabadha gabadha maalimin maalmo ka mid a weekendkeena kolkol bay soo martaa oon halkan iskaga caweynaa iska fadhiisanaa macal guru kale dad kale nevyas ka daawanaa internetka heesaa iska dhegeysanaa kolkaa gabadhii marka ay faandaradii jimcihii wacay ay igu soo celisay waxay ii sheegtay gabadhu ay iga tiri ilyaasoo waan baxayaa waxaan tagayaa otaawa muddo imisaad ku maqnaan baa waxay waxaan ku maqnaa muddo toddobaad sameyn baa ku maqnaa kolkaa gabadha iyadu dee weliba dibli aadanka nimba waxbaad ku ogolaatahay halka telefoonka iskuma fiicnayno xitaa markay guriga iga joogto waan arki jiray telefoonkeyga mar alla markay soo gashay ay qof kale u tagto ama guriga iga timaado waxa aada u ahayd inaad telefoonka xitaa damiso powerka damiso ay shandada ku rido waxaan isku qabsan jirnay haday goraanaa waxa ma wanaagsan walaasha aynkana emergency baa iman kara caruurtaadii baa kusoo wici karta waxbaa ku dhici kara waxay iga tiri gabar caruurtaadii soo wacda waa dad waaweyno urgenceka si loo garaco neef way garanayaane wax kale unu qaban karaa ma jiro markaan tago ma ogaan wi waxaba aaminsanayd waan ka bedeli karwa namay walaalahaba kusoo wici karo waxay walaalahayna meesa bandhigayaan markaan guriga tago ma ayga anu waxaan caado u leeyahay inaan mar alla markaan meel soo fadhiisto n dad la fadhiyo telefoonka waan iska demiya dadka telefoona qabta miya waa ka kari waan ka bedeli kari waay waxaan haysta ama igu wadan baytro haye baan isku ogolaaday kolkaa gabadhii marka ay bax oo taawo ay tagaysa iga tiri beri baan baxayaa imisaad maqnaan baa toddobaad baa maqnaa ba ka tiri kolka anu madaxay gadasha waxaan ka dhaadhiciyey inkastoon u bartay inaan telefoonka maalinkas iskula hadalno haddana waxay ihi bart kuwii kaloon la sheekayso iyada toddobaadka haddaba iska idlow kulli telefoonka ama qabanayso iyadoo baxday weliba iyadoo toronto joogto dadla joogta iga qaban inuu garanaya maxaa hadday baxday qof kale oo taawo tagtana taana kasii daran baa ihi kolka waxba hasrabishin waxbaana hau garaacin baa waan iska daayay hadda markay saddex ishe kasoo wareegtay ay gabadhii oo taawo joogto ayaan telefoonkii arkay may alisamer maa gobi waa gabadh walaashay ure jabuutiya may xaaraa wallahi gobina maa gowdha waa gabadh walaashay wax waa asxaab wala gabadha walaal lahayn weyd waxba ma jiro allah hortii baa nigu dhaaran yaaryaha walaaltini baa jira bas markaa gabadhii saddex ishe markay joogtay bay aananoo jiifa telefoonkii waxaa arkay apelmanki waan yaabay apelmanki weliba iyadiya gabadhii aan ogaa maxaa ku dhahdaa politigeegu halka telefoonka ahayd guri kale haddaa tagi haddaan dadka la fadhi waan xidhaa oo hadal ma jiro qof lama hadlo dadka un baan la joogaa uma arkay telefoon kasoo dhacay waan yaabo ii bizar waxbaa jira talabaadna waxaan ku garanaya damaceegu waxa weyji inkastay soo wacdo oon isweyweyno marmar waxaa dhacda in aynan marna mesaaj digin waa trerar malaha intaan aqaano sanado malaha laba mar iyo hal mar oo kale malaha haddana telefoonkii kool maankee yimaana waan yaabo mesaajarkii inta badan uma tabtaa bal iska dhegeysa mesaajkan gabadhii maxaa kusoo biiray message bay dhigtayba waan yaabay ilyaasoo si degdeg la socday number baan kaaga baahnay waaw
waxaan waa gabadhii telefoonkayga siyaasadeed u ahayd ma qabto. Waan firjacay haddana meesaska u dhegaysanayo oon leeyahay gabadhii wuu bal waxay doonayso u sheeg. Waata gabadhii haddana text message ay soo dirtay. Ee tiri Ilyas oo degdega nambarka hebel baan u baahanay oo taabo nambarkiisa ay soo nin halka riiji gutu walaalnahay oon xidhiidhno oon saxaaf fiicannahay oo meherad leh ayaa nambarkiisa doonaysa. Waan yaabay waan qoslay. Waxaa dhe adiguna waxaa u duqunoo wuxuu odhan siyaasadiiba politiigaagiibaa jebisee bal wac baan idhaho u sheegde oo waa ka waan wacay bam haddana waataga qabatay madhibba ma dhicinba anigiiba ayaaba ori bizar c'est très bizarre maanta qofka qofkii ma soota xeerkaygii jebisee inay telefoonna qaban waan idhi maxaase u jira walaashay kaasa iga tali telefoonkii hebel ma haysaa ii soo dir taxiga soo dir haa haa waan hayaan kale tax maan kugu soo dir waan baadhbaa telefoonka tag waan u diray telefoonkii waa heshay. Waxa macla safar dhacay oo anigana igoogaygu isoo kicinaya u leeyahay qofkan haddeed ka go'aba haba la hadlin kulli rujici doonta wali arrinta kalama sheegaysanay hadday maqasho wayaabi doontaa odhan doontaa war waxaasa dihaysa ha war waxbaan u haayey oo qaybteedii xumayd baa soo kacday oo waxyaalo kale iska dhaadhicisa gabadhii marka alla markaan telefoonka saa u dhigay domid apre inan bay soo wacay inanka afriku ka yimid otawo kusoo degay maraykanka ku socdaa otawo otawo mandhig uu joogay qof buu la kulmayey oo malaha ima sheegin dawl qof baan la kulmay mguro ma doodooninba kadibna waan ka baxayaa toronto aan tagaya torontona ma joogjoogay saacad ka bacdina waxaan raacayaa voolkayga ilaa maraykanka eriyaasoo waxaan kuu sidaa hadiyad baan kuu sidaa lagu soo diray macawiisiyo cimaamadi iyo wax yaroo isku jirjiray ahaayeen dee waa kaasoo otawaan joogaayo voolkayga otawaan ku yara joogsaday in qof baan la kulmayey haddana beri waan baxayaa dee markaa tag anna waxay ku soo dhacay hey warba hadduu otawa joogay intuuna maraykan tegin maska maraykan hadduu kasoo dir lacagtu kasii badantee halkanuu joogo gabadhii walaashaa ee hebla heblaa joogta otawa ha kuu soo qaado sameyn kadib ha kuu keentaba gabadhii baan telefoonkii wacay bam ma jiro waxaa ihi telefoonka bla maanta doqnuubu dhowr goor ku celceli ku celceliyo ha yaabto ha eegto ha tiraahdo war bal ninkii iriyaas maxaa ku dhacay maxuu rabaa inankii baan kaidhi iyara kaadi gabadh baa jirta walaashay oo torontiila degan oo fasax ku joogto taban toddobaad bay joogaysaa iyadaa kaasoo doonay ama iyadaad u geyin saaxiibadeedna baabuba iska wadataa bal halkaaba taabaa ka dhigan intaad maraykan la tegi lahayd haye buu yidhi wuu iga sugayay ninka telefoonka anigii wax kale ma qaban obsession waxaan ku galay telefoonkayga wac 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 aantoodha malaha waxaan wacay 19 jeer isni waaran qab waxaa u waca nambaradaa badanna wax kale ma hayn waxaan lahaan bal at least ha yaabto ha tiraahdo tolo maxaa jira urgenceka intan leeg intan goreyso wac hadday iga qabtana u sheeg baan la odhay in adeerkee baa jiro afrika ka yimid oo gaado iyo sideeb gaado iyo sidee hadiyadiisay soo qaad gab waxba telefoonka laiga qabo waay aniga haddaba markaasi qaybteedii xumayd ee iigoogaa sara kacday waxaa iga tiri yaasoo ma doqon baad maya maxaa dhacay dee gabadhani okin consideration kuuma leh haye waxba kaama soo qaadayso haye adigu markay soo kacdo saacaddii doon noqoto waad ka qabataay waad la hadashaa haddaad guri ka maqantay horebaad guriga u timaadaa see kuu timaaday kula joogto iyadoo dadkii asxaabtii kale oo halkaas kaga caweyno iska sheekaysano laakiin markaa adigu u baahatay kumay soo wicini ma doqon baatay maxay yarlaa sooga caynkan muxuu yahy walaaltinimada caynkana maxaaba dankaasoo kale iskaba goo oo maxaad samaysaa dee telefoon baa ka qaban hay wallahi baa nima sheegay feeb kuteegayga feebilkee doqonka ee liita ayaa naftaydii ka adkaaday aqligaygii iyo garashadaydii weli maan odhan naftayda ma waxba umaan odhan oo ma odhan nacam cudurdaar uma sameyno malaha gabadho hadalkee ka xishoonaysaa malaha gabadh ma la joogtaa malaha gabadhee la joogto hadday maqasho iyadoo isoo inkastoo iska taqaantoon bartay bay tiri gabadha ninkaama walaalnoon haddana malaha wax kale ka baqaysaa in malaha ay dhan waxay dooniba ha macnaato iyo may gabadha waa gabadhaad ku taqaantay ee kolkii guriga xitaa taqaanta telefoonka xidhaysay powerka of ka dhigaysay ee shandood iskadhigaysay halkaa iska dhigaysay weyjiye maxaad waxaan aqi waad ku wadatay waalidan bay iska daa wixii o dhan ma odhan waan ka bidnaa waxaa focus madaxa iga saaray gabadhaasi hadday kusoo wacdo telefoon dambe ha ka qaban
haday kugu aansiistay si soo gargaraacdo soo gargaraacdo ama guriga timaado runta u sheego ka dhe anigu ma rabo sheekada walaaltinimada caynkan ee telefoon la iska qabanay urgence baa dhici karta xeerkaaga wax ka bedel xeer saxa maa ayaan ugu talagalay marka waxay iga lahayd jimcaan socon sabtidan soo noqon insaman insamankii way dhaaftay xad telefoon ma helin samaankii kale ay gaadhay haddana samaan kale ay gaadhay samaankii kale telefoon waxba ma helin samaankii labaad markuu dhammaaday ayaa yidhi hadda naftayda iga tiri war bal maad contactay sidood runta u sheegtay haye text baan u diray waxaa dhahay isku garaacan telefoona text u dir taxkii baan garaacay aan keenay hebley maad soo noqotay fasaxi ma soo noqo iyo bam way soo joogtay tiri ha oo toddobaad baan joogaa bam aniga haddana dib baa laygalay toddobaad dan baan joogaa fasaxii ka bacdi wow waa too much oo toddobaad hadday joogto maxay kuusoo wici weyn way arkaysaa inaad iskaga labaatan jeer soo garaacdee intii utaawo joogtay maxay ku oran weyday maxaa dhacay telefoon badan ba ii soo dirto nimika arkee toddobaad baan joogaa haye waan fajaca waan yaabay haye iyo war dee waa kaabay tiro okay toddobaad baan joogaa waxaan inta aanad waxba baana ku bilaabin horta dhegayso dhegeyso waxay kuu macnaysa dhow waxaa dhici kartaa adigoo iska hadlown inay kaa garasho adib xushiid waxay tiri toddobaad baan soo noqdo laakiin ilyaas waxay ku dhacay ma maqlaysa ma ogtaa may ma ogaan kari telefon baa lagu soo waco numberaad ka qaban weyday oo numberku waa maxay waa nef zero sen buu ka bilaamaa caynka caynka haye oo numberka ayaa leh numberka waxaa la gabadhar oo kees ka shaqaysa kuusku dukaanada waaweyne supermarshiyada waaweyne halkan kanada dhulka ku yaala haye gabadhaasaa numberka lahaydoo kolkaa gabadhaa telefoonkaygii anoo walaasha la socda ayaa meeshaa tagu wax ka soo adeegay markaan meeshii joogo keeskii aan lacagtii wixii bixinayna telefoonkayga kaga tagay miiskayga kaga tagay halkii kontoarkayga kaga tagay kolkaa gabadhii telefoonkii beeshee waan ka soo socday beri dambaan garan waayo la warbixi telefoonka kaaga halaabay ina gabadhna waxay wacaysa nambarada badan ay inta badan isla hadlaan oo kaygaa ka mid ahaa aniguna telefoonka amaan qabeen waxaan u qaatay dadkan muxuu ahaa marketingka sameeye dadka wax ka iibiya waxaasoo qofaad garan hadduu qofkan numberka ma garan hadduu garan waayo kuu dhiga message baan lahaa saddex jeer bay soo garacoon waxay tiri haye see wuxuu dhacday hasaga tiri waa kaliyaaso waxaasaa igu dhacay dhibaataasaa igu dhacday kolkaa telefoonkii waxaan soo qaatayba maantaan soo qaatay weli maba eegin ban appeel maanke iyo waxaa ma eegine ee taxkaagii markaa arko ma kuusoo jawaanay kula soo hadlay ee gabadh yar baan gabadhu markay nambaradii baadhay waxay rtay nambarada numberkayga number kalea jiroon inta badan isla ku badan way garata hadda appeel kor kula soo garaa number baa soona noqda salaarasumpulake kuusoo wacday ku talaaday inay ku talaay doonaysay gabadh caynka caynkaasaa numberkaa ka tagtay oo telefoon ka tagtay in wacoo bal contactay u sheeganaa numberka gabadhii way tagtay meeshay ku noqotay marerusmaadi maalintay gabadha yar ay tagtay iyadii walaashay israaceen isaga soo qa telefoonkii gabadhu ma shaqeynay maalintii waxay laba cishay fadhida laba cishay kadib bay ku noqotay telefoonka soo qaada marka tanna waa cudurdaarka labaad qofkaa bini-aadanku telefoonkii ka lumay ee dib u heshay aniguna wallahi waxaan ku fiicnaa inta qoreta waxaan ku fiicnaaday waxaa yidhi bal hadlini ha caban waa ku qayli waxba ha ku odhani bal ha hadashan ha kuu macnaysa markay macnaysaa inda farxuun kula alxamdulillah rabbil caalamiin bal haddaad ku bilaabi lahayd ma wanaagsano marka waa cudurtaarkii labaad qofka telefoonka wuu ka lumi karaa wuu ka xumaan karaa wuu ka jabi karaa waxaa o dhan baa jira waa cudurtaarkii labaad u baahantii example runa weyji waa wax runoon aanu la soo kulmin oo niiga sheekeenay wallahi benimir cudurdaarka saddexaadi waa qof dhakhtar galay maalmaha maalmo ka mida inanaan saaxiibanahay oo gabadhaana is yaqaaniin aniguna isnaqaano ayaa gabadhii wacay telefoon gabadhii mar way ka qaban weyday mar labaaday ka qaban weyday mar saddexaad way ka qaban weyday isagu markiiba wuxuu gashaday wixii siibuu bilaabay yidhi tani waa tii telefoonka dadku eegaysa dadkay telefoonka igu eegaysaa iyadu maxaysaa u samaynaysaa an markay waan ka qabtaa barari uu duuray wixii baa la bishay haddana toddoba jeer buu garaacay toddoba jeer markuu garaacay ayuu gurigayimi guriga waxaa fadhiya aniga inaan kalaa fadhina isagoo bedilan ugu jixiday war maxaa dhacan kari war wixii bilaa macnaa maanta dhow garaacayo telefoon igu qabaysa sidii bilowdo telefoonka igu eegaysaa oo maxaad ku tiri
todoba jeer baan u garaacay hay todoba kale aan garaacay haddana okay oo kama qabanaysaa messagena message mala waan ogahay text ma u dirtay ma text ma dirin ee waan aqaanay arrimay arrin shughulkaygii bilowday way taqaantaa markay soo wacday anuguna shil baasiin ay warbalu kaadaan haddana si uu in yar u fadhiyey ayuu nacam ayuu maxaan kuraa isku dayey uu inankii gara fadhiyey buu telefoonka ka qaaday inankan ma sheegin wuxuu samaynayo telefoonkii markuu saa uga qaaday ayuu wacay gabadhii gabadha telefoonkii way qabatay isla markii baa lagu soo degoo yidhi waa kan telefoonkaaga adinka ama qabanaysa hebel bay ka qabataa hebel bay iga fadalshay aniga isla markii haddana lama mahadin oo wax wanaaga kama odhanay gabadhii intuu caayay ayuu ku booyay gabadhii way fajacday telefoonkiiba dib u soo garaacday waxaa telefoonkan inankay garanaysaa way soo garaacday uu ka qabtay waxay ka tiri oo maxaa dhacay kuusa maxaa se wax u jiraan waad isoo wacday codku codkaagina mahayn waa la caayay waa la gooyay wuu yaabo ku waran gabadh inankan baa iga qaaday wala saxiibkii baa naga qaaday imuu sheegin buu yidhi inuu maxaa ku dhahdaa adigu soo wacayo ee telefoonku iga qaaday uu garaacay kolkaa hebel buu ahaa markaasay ayay tiri oo hebel dee kolkaa muxuu caay bariyo dhiib kii cadhaysan baa ka qaaday wuxuu ku yidhi oo maxaad doonaysa ma inaad hadaba tuu ku sheegaad doonaysaa ilaa macnaatee san baatee luser baate bidri barara waad agtay waad garanaysaa markaa dadka u baahantay markaan kuusoo boodna caynka maa kuu sameynaa oo maxaa dhacay waay waan kusoo wacay sababa gabadha xitaa halkee joogtaa iminka mama karay hadal ma karee waan iska xanuunsanay bal halkee joogtaa dee guri ilaas baan joogaa ayay gabadhii bay timid iyadoo iska liidata lukanna marka aad dakhtarada tagtid war waxaa lagu soo geliyaa warqadir baa lagu soo geliyay halkaa magacaaga iyo numberka telefoonka iyo nimero duusiya ku qorayo iyo dhakhtarkaa tagtay emergencyka tagtay gabadha warqadii siyata oona socodku dhib ku yahay hadalku dhib ku yahay iska xanuunsano daweyn badan lasoo siiyey ood ka arkaysaa gurigii timid way yaabtay xitaa wasa halkeen iskale halkeyga la qaaday problemka halkuu jiraa walaalo intaan kusoo wacay waad u eegaysay saadaad eegaysao iska dhigaysay waxaan baad samaysa caynkan baad samaynaysa war ilaahay baan ku dhaariyay meesha iminkan dhaqar ka soo baxay ka tir adka intaa ku odhan bu horta anigii weydiiyey intuu gabadha markuu inanka telefoon ka qaaday intaaba niga iloobay anigu weydiiyey ku odhan gabadhii ma la hadashay baryaan waxaa ke gabadh waxay ku dambaysa laba cishoorteed dee dib ma u wacday buu yidhi haa waan wacaan kan maalin baa wacay qaban weydo mar kale ay maalin kalena waan waco ay qaban weydo laakiin waxaa u kaadi bal iska kaadiyo text baan u diroon ka yidhi bal ila soo hadal dee wax ku dhacay ma ogana waan sugayaan kari inay ila soo hadasho weli meel kolkaa gabadhii ha tiraahdo iminkan dhaqar ka soo baxay telefoonka haddaan dhaqarkii albaabka saa uga soo baxay oo telefoonkii powerkii taabtay waxaba ii soo gacay numberka telefoon baa ii soo dhacbata isagoona wuxuu ku tuhumayay inaan eegaysay ku dhagaysa ku tuhumayay baraag wallahi wadnahayga xanuunayo ambulance baa qado iska garan waa xitaa dadkeygana ma ogeyn bay tiri laba ciishan ku jiray gabadhaydan baa ogeyd waa kan dhibaatadaa jiray in dejurna dadaweyn baa lagu muday maantana waa laysoo daayay wadnihiina waa la dhaadhiciyay baa tiri dee waa ka waxaan ku eegay ma jirtee telefoonka problemkaasaa jiray wallahi inankii wuxuu shooday madaxa lilmaa ka timid uu ooyey madaxuu ka dhunkaday raallahu misaan mooday maa marka taana waa aan leeyahay walaalihiinu qofka bini-aadanka jeceshiin ee walaalkiina ama walaashiina eed wala hadashiin eed communication leediyiin waan u baahanay bini-aadan laga warhaaye bad intiina badan keli keli baan iska degana waa loo baahan qof aan iska warhayna war dadka bini-aadanka u garaacaysiin hadduu telefoonka qaban waayo cudurdaaru sameeya oo eega oo ka hadla cudurdaaru sameeyo intaan nii soo sheegay malaha telefoonka kalena malaha way xanuunsanaysaa malaha reerka buuqbaa yaalla malaha biilkii mee bixi malaha way jiiftaa malaha salaadi tukanaysaa oo cibaaday ku jirtaa malaha shaqay ku jirtaa waxoo dhan usoo tiray ilaata u dambaysa malaha way dhibateeba intaad waxun dhiginba mar alla markaad inta aad ku qafishiin dhiiginuu qabooya waa waxaan ku leh maanta waan bogsay wallahi from lejour aan terapiga galay hadda iminka markaa qofkasi waco horta waxaa dhaha qof bini aadan wuxuu igu ega telefoon baaban garanaynba nacaybada intaa leeg maba dhici kartaba wanaag baan usoo wacaya wanaag buu isoo wacaa wanaag baan iskaa qabanaa genovapa halkuu puan u tago yidhaahdo ha ka qaban telefoon elias dee ma garanay wa haddii laygu diray malaha haddii laygu diray ayaa dhici karta wax kale ma jirto haddii laygu diray kulli dalabeyn baa dhici inaan ogaado oo idhaahdo waa lagu diray markaan soo ogaadana haddii wixii dembi aan galay ta inaan qofka iskuiska idhaahdo oon utoo kuraa raallahu saan wallahi saa ma moodin
يهدانا دمبي قلنا انا اسكح انا بس كسح انا عين كان مو بهني انا مو بهني بيقصون وجه ما بيزون قد بالادن وكل التبين هلك التبيسي هلك الجيس قيمه سي سجرني ادو اسك داير دات اي دوركا ايه وربلوكا وان نقول ديري والله بالله او هولدر هولدر بان لا قال لكن تحت لا هي بنك الشخص كسو ماشي دوني جو اما قفك التليفون عادي كوا اما كوا انا عم فيا مساج كوا اما فيا معاك ولا هذا واتساب كوا هدي يد ويدي بل اليس عضو دار لا صورك او كفكر انت انا قفك حمان وقال ويا ضد بدنا وحنا قرانا كلا واجل وهدي سو انا ما عيو اسيغ جرت اسيغ جرت اكو كلا واجل انت وهل تليفون ولا قبوه marka waan ugu dheeraaday daraal lehada in hadii ay jiraan dad soo qabsanaya oo tala keenayna way fiican tahay hadii kale waan ka baxayaa deenikan Cali Samir ma garan u fuuye halkeed gashaa Centreville kan gala brother downtown Toronto downtown le vrai downtown le Centreville centre centre kan gala wax kale maxaad u baahan tahay adar waa ka Centreville kan gala aad mahadsan tahay moojaan dad waxaad ii weydiisay ma garanayo marka waxa la yidhaahdo umadii reer Djibouti inta meesha ku jirto walaan ku dheeraa waa saacad iyo bad walaa ma mudina inta gaariyo halka waa ka in hadii aad su'aalaha haysiin way fiican tahay raggii walaalaha horaba waa kuu soo hadlay waa kuu fikradooda dhiibtay aniguna waxaan leeyahay inaad innankana fikradiina dhiibtiin haddaad rabtiin waan dhageysan hadii aad runta ii sheegaysiin oo meeshan ku khaldamay adiga hadlaysiin waxaan ninkan dhageysa ee taladiina qaata ee gorfeeya eega eega dabliyadan baan oo waan eegay waxa dhan masaxba ma adiga kana de waxa hawshadan iska wadan okay waa ka intaas aan leeyahay in allah okay kolka hadii su'aal jirtana way fiican tahay hadii su'aal jirinna waxaan leeyahay insha allah waxaan rabaa inaan iska baxo inaan ka baxaan jecelahay oon iska soo xiro waad mahadsantihiin dawaaka intaan baan u jeeday haddaan wax ka tageen da insha allah ma garan inaan ku dara haddii aan khaldamayna iga raali noqda haddaan mawjado xun dhex galayna waxaan leeyahay haddana raalli hada allana iga dembi dhaafo hadday aan sameeyey transgresse la verbe transgresse haddii aan howlo kala galay oon dambaabin allah i dembi dhaafo wixii anigu aan ka hadlan baan lahaa aan dareemayey qisada iyo waxaan insha allah waxaan leeyahay nabadgelyo hadday su'aalo jirinna waa iska soo xidhayaa haddii aa su'aal haysiinna way fiican tahay Frère Elias, viens de rentrer maintenant. Un peu de résumé, sinon je vais écouter plus. Ha, oh, hey, wa han kahad liye kuzin, wa hakala ma wa han kahad liye ba ya hayid. Min, ajalid di horan sawa qabtay, iya wa han kahad liye gabardi wa lashe, na eh, mahan kura su'ad hassan. In, on life ke gil lege isse, on laha gabardi haqba wala dina kahad arso, aya rima yaga kritike iso. Ani guna haqba wana durad reponsanam bihiyo. kolka waxaan sheegay oo lahaa nacam aayadaha quraanka aad qaadanaysid iyo habkaad ku waxaan kaa soo baxay afkaaga isma waafaqsano oo wanaagsano haddii aad ummad ka naxaysid ood gabdha soomaaliyeed u ficiltamaysid u soo baxaysidna waxaan ka yidhi nabadiid hooyadii anoo garanay muujado hoose aan dhacdhacay waxaan ka yidhi waxaa wax la mida ayaa habla kale laga yidhi laakiin nasiib darra hablaha waxay noqon waayeen gabadh walaal doona ayay noqon waayeen ومال هالدين كما هالدين وحبا ما أورن إن تانا واندب طلبنا واحد كهذا الشيء رجع عيسى الدمر كأجانب كقباء ياتري أجانب كوحان عيسى هين أركو وضع حبل إسلام ويجي وقري إسلامي بعد الرجع سي الدمر كوغا الدمر كأجانب كقوان ووحن رجان وحبا ناكسن بو السمعيان تانا ودن ببانكولي وارير إسلاما معرفتين رجع عيسى الدمر كأفران بدربتا raggii dumarkiina ciisana waxa ma qabatiin bay tiri marka intaas ku soo resumeynaya insha allah waa ka saasan ilaa waa ka inta kana waa degisan kuusiin oo baa xateeri sadiyan qaldama qofkii qabtaa tahay ila soo hada shay oo ii sheeg wixii wax ka jiraan
gabadhaan igu salaam kulli asxaab baad tihiin waad isgelaysiin gabadhaa maxaan ku lahaa sucaad xasanna waxaan leenahay walaalay waa kaa waxayna ila tahay inaan ku aflagaaday meesha ugu soo gelin laakiin waxaan ku tusayaa waxyaalahan soo waafaqsanayn aayadaha qur-aanka iska daa haddaad xadiisid waa xadiis laakiin kolba haddaa halkaas soo fadhiistood qoomiyad u hadlaysid tolka ay xaq baad u leedahay inaga daa aayadaha qur-aankii iyo waxaana daliilka dhiganaysa adigoo qof dhan ku googoonaya ku jijibinaya adoo dulun samaynaya oo dumarkii islaameed kala qaadqaadaya tii kuu dhuna u hadlay tii kuu kalena u hadlay marka igara laho intaan haddaan ku yidhi walaasheeyey waa kaa dee waxaan leeyahy dhammaantiinba waan salaamayaa ikulli maanta waa jimce waa maalintii aan fadhiinay dad badan baa telefoon igu soo celinaya salaamu calaykum live baan ku jiray ma soo galaysaa saxi ma soo baqaysaa dee iska hadalna wuxuuna iska dhay ama iska keecay un waxaa doona iska keeca un ahaa dee maxaa dhibaata ma jirto waxaan angola ciidan angola maxamed dee baa la jooga dibadda ha insha allah bas hadda mayla soo hadal waan dhameeyey waan dhameynaya mka khalaas same minute baan siinaya may waan dhameeyey khalaas waan dhameeyey mka xidhigood un bay la soo hadlo maxamed waan ku salaamay kuusa waan kaa qaaday aya gobonimo tanki waan isoo salaamay idelkiima waan jecelay waa ka aya maxamed haya tanki kuusahay markaasi sidaasaan kusoo gabagabaynayaa waxaan rabaa inaan wax yar dadka inamada dadka tolkaya ciise ee habliya nameys ku jira ee waxoogaa yara ma raba inaan caytamo maangaab yidhahdo aan idhaahdo aqligoogu gaaban yahayn le waxaan kale waxyaalo badan baad ku hadlaysiin waxaana aniga faa'iido u tarayaa inaga waxaleedi ku xumee waa kow ilyaas waxaad tidhaahdeen wuxuu u sidaa kabaha afar baad tidhahdeen anuu afar uma sido afar hadday khaldadka kushrunta u sheegaana waana la hadlay barqaadkooda waan u sheegay wixii aan fikirayay iyo sida wax u jiraan afar ba u sidaa kabaha baa tiraahdeen maxaa laakiin inagu waxaad masalad xumeynaysiin laakiin waxaad garab keenteen ood garab iga dhinteen qoomiyadda afarta ee ilaahay meel kastaba ku daadiyey ee fara badan baa garab iga dhigteen maanta ku dibad joogi ku guda jooga bu garab joogaa oo masaajadii soo qoraxay tiroon ku taageersana ilyaaso inagu waxaad ku xumeen waad ka boodeenoo waxaa taa eliyas waa gadabuursi baa tiraahdeen haddaba qoomiyadda samaroon uu ilaahay ballaadhiyey ee adduunka ku kala baasan ee weliba abtiyaashaya ayaa haddana ii keenteen garab iga dhigteen waxaan haystaa cafar waxaan haystaa samaroonki maasha allah waa garab waaweyn intiina aqli dara weli waa sii dheeraatan waxaa taa eliyas waa faraqoo waaba oruumo haddana waxaad garab iga dhigteen koomiyad badan oo 60 million ah ayaad garab iga dhigteen oo maanta toronto inta af soomaaliga taqaantay brograamin la socota markay dhegaysaan ay maqleen inaad igu riixaysin iyaka wallaahi garab bay noqdeen oo way sara kacaan miiska ka kacaan ihahd inka baad garanayso aliyaas weji kursiga iga kacaan miiska iga kacaan bal haddana maxaad samayseen waa afar baad igarab dhigteen oo tara afarka wuu sidaa ay afartii maanta way garab joogaan waxaan lahay maasha allah thank you very much waad mahadsantiin waan la jeclahay ta labaad waxay soo garab dhigteen gadabuurse oo gadabuursigii maanta ilaahay baa abtiyaasha ka dhaliyay oo jirka dhiigaya ku jirtaa hooyaday allah unaxariste dhakeeye xuseen magan nuur way ku jirtaa dhiigeyga aadaenkaya ku jirtaa waxaan dafiri kara maa waxaan doorteyna maa habbi baan ku ahay reerkii gadabuurse samaroonu ilaahay meel kasta ku daadiyo cilmigalo halkaa buuxo meel kastaba jooga oo halganka ku jira ay soo garab dhigteen kuna garab weyn baa hidhay waa number two number two oromadii baa hidhay soo ma markii afraad waxaad haddana tidhaahdeen ilyaas wuxuu kabaha u sidaa cusbayaan oo dhan wax alla wixii aan ciise ahayn isaaq baa i garab jooga maasha allah oo masaajo isoo qoray daarood baa i garab jooga rejibute oo i garab jooga xitaa tumaal iyo midgo dadkaan yasna ee gobka ayaa i garab jooga oo masaajo isoo qoray
carab baa jirta oo ilaahay badiyey oo magaaladii dalka jooga dibadda jooga oo garab jooga pdagii afraadna waxaad iga dhigteen ummadaha fara badan ayaa haddana garab iga dhigteen dema khasaaraan joogaa I don't think so. Weliba ciisaha inta aqliga leh ee maskaxda leh ee waxgaradka leh wallahi been kuma sheega, waa isla soconaa iminkada shan apeel inta lifegay bilan shan apeel baan ka qabtay kuwa dibadda iyo gudahaba joog olubaad ku joogtaa igala kuwii wanaagsanaana waan haystaa kolkaa maxaa iga maqan wax alla wax halkaa lahaydeen nacam ku diro wax sameeya waxay noqotay balaag maxaan ku dhahdaa in aniga waxay noqotay wanaag bay noqoto intaa waa guri biliyi afar biliyi oo adag leh afar samaroon soomaaliya ummaddii kale carab iyo oromo afartii biliyi baan haystaa bal intaa baan haystaa alxamdulilah maanta waxaan ahay maxaan ku dhahdaa maxaan ku dhahdaa laandheere banaan degan baanahay banaankaasa jiifaano iska farxabiya inagu waxaad mase inaad xubeynaysiin maxaad tarteen dooxa ma tag marka dib aqligiina ula kaashada ciidaa suaahay ubaxteenisdhameyaklaas haddeed wa gabadhan waxaad raalle hadeen dhegaysan dadde bal haddeen dhegaysan karayso waxa lifekeygi iyo nolosheeda maan gelin oo kamaa faalloon oo sanisan ma odhane mana jeclaan ka faalloo dadde bas waa waxay qusay aniga maa ee wixiiyee taray unbaan tusayey compte vérité si aniga lifeka iga samaysay iigu aqlicilinays unbaan iyadana ugu aqlicilinay kolkaa taladeedii waan qaatay tayadana ha qaato ha dhegaysato hadday kuraas leedahay kolkaa wax aflagaadi waxaa ma jirto waxaa le kuzin ama dumaashi ii noolow jarmalkaaga iska raaxayso hawshaad ku jirtid horo soco waxaad ummad u qabanaysa u qabo hal mar iska daayo aayadaha qur-aanka iyo showgaaga programkaa ka kala daa isma qabanayaan kuza wa hawl baad ku jirtaa hawl baad ku jirtaa baan kuley kolkaa ubax tarisa intaana iga gaarsiy gabadha walaashee hadday maqashana waa okay hadday maqli weydana waan dhameeyey intaan odhanay waan idhay inkastoon iska ilaalinayay dewaaka thank you waad mahadsantiin intaasaan ku gabagabaynayaa insha allah de waan joojiyey bal haddii aad allahuma sal ala axmed waaba saacad dambaba waa saacad dambe dheh haddii aad maxaa ku dhahdaa haddii aad su-aal haysiinna waan ogolahay sidaa daraaddeedna waan kusoo gabagabaynayaa broid reponse exis etadra merci beaucoup intaas qof aqlino saala loo baahan yahay wax waa fahmayo inta u garaabo bini aadamka droid reponseka dad badan baan garayn oo gabadha ciise maxaa usiitaa un leh gabadhu markii aniga hadlaysanan ciisaan ahaa curodaan ahay weliba maan odhan maxay gabadha inanka ciise uga hadlaysaa wax yidhi ma arka laakiin markaa iyada imika hadda gabadh ciise maxaad uga hadlaysaa bale waa fajac baleeg waa ma arkayo wax nacam xaqa ma arkayo markay iini saacada ii fadhiisatay ay dumar oo dhan casuuntay oo halkaa la igu tufayey oo wixii doonilo lahaa oona golahay qof uraato ka yidhi ma jirto war ninkan wuu khaldamay tolkiina ilyaasuu khaldamee inaan halkaa raaci inaan iska daynoo telefoon ahaan u dirno prive oon kula hadalno dhaa waad khaldantay ee life intaan usoo fadhiisay tiri hey hebelo soo qabsa hebele soo qabsa maxaad tugaysaa tu kalaa soo qabsanaysa ku kala bale markaa mayn odhanin ciisaan kuugeynna weliba curada oo ree xasan gadiishaa weliba ay loobina wixii ciise ilka yare wixii xeerka nii sameeyey ayaa sagaal oday ku galaa sitadan ay qaadatay waa odayga xasan gadiisa sagaalka ku galo hooyadii weji hadday uma garaysa intaaba igu dhowri lahayd iguma dhowrinde mana inay dhowrtana ma jecliba xaq booleed inay ka hadasho ay wax sanaado anigu laakiin marka aan bilaabo waxay dhe gabadha ciisaa daa ma garanayde waa weji waa depot de mesure baa umalaya waa yara foolxumo kolka ubaxay bal u aqlicilidi dadkan iska masaakiinta iska dhibaataysa allah ha gargaare dee saasaan loo niga tegayaa bal shan midhid baa nii daynayaa wixii kale su-aal haya shamli baa nii daynayaa shamli kadib waan iska soo xidhayaa okay insha allah allahan u dubi dhaafulida dadka hayska weynay
السلام عليكم دواك إن شاء الله ديو نجرين والله واقع وحتريز بثلاث سوكي انتو تريز كل دافتر واقبر لكن وحنو بحكولي يعني بل إماجينا نستا حكمت بعد فلدا جيش باتاي وحلقوك أنا قبر دم بصوف القشي دم بيجي أنا هدو النقضو أو يراتو تقان سوح عدي أو فور لقو قبتي محكمة دي بالوقوك يعني كدبنا وها الوقوك يعني إن إسنا إسلا وحا أنسمي حاكنا واتا حاكنا وان لغو داري كلها لبادي قفو كرد دنبايا محير باد كو قاعدة قبر دوتو نحريسا ودا واق قبر واوكي إنا كنا وإنن وحير كي إقاب كي سيبات سين رحانو ملايا مايا gabadh hadday ku soo aflagaadeyso jawaab inaad u jawaabtid iyo inaad u jawaabin shakhs bilaad ku xidhanta marka gabadhan iyadu way ka faallooto waxay rabtayba way samayso picture bay doonaysa iga tusto inaan khaldamay inaan waxays xaqna uu leedahay dee uma diidano waaba normal baa leedahay laakiin waxaa la yaaba waxaan anigu haysato dad badan baa iga soo horayo laafaf u soo galo dad habla reer jabuuti walaalayna si dhabta u geysto u sameeyo waliba dhaadhacyo kan ma dhaadhicin anigu intaa waxaan yara dhowdhowray inkastoon galay maxaa ku dhaadaa inkastoon galay mawjado iyo meelo culus oo dhaadhac yara dhaadhacay waan garanayaa waan galay waanan u kasay waana ku macnaynayay si kale aan bakt ma yeelateen waa ka maanta nabadiidoo ka hadlay maarata reera kalacay ma jirati barownaada kalacay ma jiro
marka waan cabeeyey miisiilka waan cabeeyey alaab culus baan ku shubay alaab culus baan ka buuxiyey waan garanayay inuu halkaas shir noqonayo wixii aan rabay waan gaadhidee ma degaayar baa geystay haa degaayo waan geystay allo ii dembi dhaaf baan si kale uma macnayn karayn si kale uma macnayn karayn saasaa ahayn waanigi rag xunna way jiraan dumar xunna way jiraan rag suuqa galana way jiraan dumar suuqa galana way jiraan markaa inaan wixii lushaa lushaa ugu yeedhno waan ka meeraysanay laakiin aniga igu qasidna lushaa lushaa ugu yeedho hablo badan oo waxaa jirta sharaf leh oo jira oo nool baa jira hablo way jiraan iyakuna iska dhibaataysan wakilkiisu walaa raison hadday madaxa noqoto hadday baahi noqoto oo laga faa'idaysano avantage laga qaadan waxyaal badan baa jira marka taasaan ku leeyahay walaashay ku leeyahay waxtariisa oran waa adii aqli celinaysa waa fiicantahay waan ogolahay laakiin waxaan ku leeyahay kolka ay noqoto hadal iyo sheeko noqoto waad u jawaabi say kugu jawaabta aad ugu jawaabi iminka iyadu markay sida ay ga leedahay ila hadlayso aniguna dura telefonsku imaan samaynaya waxa adii ogolaatay dura telefons xaq baa udilaha tir gabdho kale waxaa jiray soo caayo oon garanayo de maad u jawaabi ma uma jawaabay ma raba inaan u jawaabo ma raba inaan u jawaabo ma rabo maxaan ugu jawaabeyn dee waan garanayaa dadkaas maxaan ku garanayaa dee waxaan garanaya noloshoodiiyo si yihiin statu socialka waan garanayaa isku level ma nihin on pas de même niveau waanan ogaho dad badan uga sheekeeyey adigana waad maqashay mise dadka waan uga waan u maray inaan kuu sheegaan u malayaa histoirka anay igu dhacee leson i baray inaan dadku xilligay hoosta joogaan anan u dhaadhi inuu iska dhaafo wallaahi way jiraan dad badan oo xitaa faamiyiga soo caayay aniga soo caayay igu maydhay wax ka siidi cajilad soo qabtay wax ka siisa uma jawaabayaan ku no uma jawaabay waayo waan garanayaa dadkan dad aan garanayn maa maanta nin sri lanke ama nin jamaica ama nin mexica hadduu soo caayo uba i garanayn maxaan uma jawaabay mirka shaksi bilaalkun hadduu liito uu dhulka jiifo uma dhaadhacayo uma jawaabayo waan iska dayn baska haddaan u jawaabo anigaas ceebeenayo la raison pour laquelle ley waxaan anoo halkan joogo toronto ayaa cashir ii dhigtay adduunkuna cashir ii dhigay gurigeegaan ka baxay baan yidhaho guriga markaan saa uga baxay waxaan daba socday inan yar oo caddaana oo si fiican u labisan oo propre oo suudka costumku sito iyo carfi ka soo baxaya iyo jirkiisa dhalaalka iyo suu fit u yahay dadku war odhan ninkan waa nin mas-uul sare oo waxaan garanay waxaan deganahay centrevillekan deganahay ayaan ku tilmaamaya yarkii baan daba socdaa yarkii kolaan daba socda in yarka bacdi waxa usoo kacay mid sans abriyo homeleso derbijifo urti iyo garhki iyo foolxumada iyo madowga iyo uskarka aada maqlays ayaa isii kale lacag siiyay jane sii ka yidhi wuu jawaab waayey wuu kacay ninkii u caayay qandhoofu ku tufay maantaluu daba socday maantalu wuxuu doonay ka lahaa uu gugujinayay uma juuqay inaan ku iska dhaafo inaan kii wuu iska dhaafo lamaada waan daba socdaana markaasna ninka wallahi nin dulqaad badan u geesi yidhi mar alla markuu sidaa u dhaa uga ninkii in badan daba socday uu ka lahaa uu ka yidhi wax kasi ka yidhi ayuu ninkii homeleska iska qancay ninkii derbijiefka ee miskiinka homeleske baryotimi caytimi kolkaabu iska dekuraajiyo meeshiisa iyo gidaarkiisa kusoo noqday yarkii in yar buu yaro socday in yar hadduu socdoon daba socono inaan isaga lamidoo siisa u labisan baa garab ku dhiftay ma u kasay mise waa agsidaabay ahayd lama garanayo laakiin markuu garab saa u dhifto saa u eegay yarkii kale ninkii kale farta ugu soo jawaabay saabu ku yidhi ma garan wax dhexe maray wax jira ma garana laakiin waa laba isku dad isku niveoyo meel kulaato malaha de si fiican u labisan waxay qabtaan ma garan laakiin kolley dad mas-uule ama avokaayo waxbay ahay yarkii miskiinka u dulqaatay kiibuu kasoo doba caymaday halkii baa la riixriixay oo la istuurtuuray uu jaakeedkiisii qaaliba dhuka dhigay malaha mil dolar tura mil dolaarka ah uu karafaadkii iska furay uu shamiishkii la laaf oo rankii buuq iyo balaayo wax kasi isleeyahay wax alla wixii ay jirtay leeyahay waana kala qabanay kala joojinay waan yaabnay aniga kuwa kaloo gaalo meesha socota kanadiya caddaana markaa sidii u joogno yarkii kale iska socday kii la homeleska caayay uu dhibaateeyey in lasoo daba socdaan weydino kal say waxu jirtaa say waxu jiraan ma nidhi markaasaan ka nidhi say waxu jiraan maxaad ku tirin buu waxaan ku nidhaan war hadda markaad soo socotay mid baa intuu gidaarkaa ka soo kacay lacagi sii kulkulkaatir la hadla weydana qandhoofiyo cay iyo gujis iyo wuxuu doona kuu sameeyey umaad juuqno lama hadlin waad ka sii jeesanayso waad ka dhaqaaqayso waad ka durkayso ninkana garabku kugu dhiftay
هدو قرب كورد في إنه كوكس ينو كوكس لما قهنيو حتى بس لما ركب واس ميقي قدو نيكي دقالي بلاي كوقات وحيو له من شيء جميل بوي نيك خوري مسكينكا العجي ودي السنو العتي السين واي السنة إيش كل نيفو من هنبور oo maanta markuu ii soo ku ay hadan versigeega qaaliga dhuka dhigi lahaa oo karaabaadka iska furi lahaa oo shamiishka la laaban lahaa intiina u dhanba ila yaabi lahayd odhan lahay war maxaa ku qaatay soodiga arkay maa ninkan soodiga ninkan arkay noloshuu ku jiray halkuu ka taagay sosiyeteega soodiga arkay waa ninka halkaas ka jiifay uska gaabooji ee orta iyo carfi balaayada ka soo baxaysa adka arkaysay waxba isuu kala dhowranayn hortaadaanu isku qaabin shaqadiisa maa marka ninka isku niivo ma nihin waa waxa waxuu la hadli waayey oon iska soo dhaaf ma ninkan dambe ee anigu isku darajada mahay wax alla wuxuu sameeyaa hadduu igujiyaba isla markayba qaybteedii igooga ee aniga lumwa anteriorkiiba saa kacay oo yidhi isdaafac muxuu isdaafac ii leeyahay kii hore misdaafaci ma lahayn kan wuxuu isdaafac u leeyahy ninkan waa nin kulay haleebal oo kuula mida ninkan waa nin kula mila oo kula itaala oo kula fikrada oo kula statu sociala weji waana iska daafacdin marka tar example lakel aani leeyahay ummad kastoo isoo caydo uma jawaabo dadaan u jawaabin baa jirto niivogogu ma dhaadho laakiin mid mid aan xisaabiyo waanu jawaabo aan dhahdo ninkan jawaab buu baahan yahay waa lala hadla labadii u dambeysay ka hadlayana weligeed life ay joogaan iyo cay iyo nolosha intaan soo galay kalama hadlin may ugumana talagaleena cayba de cayb mar cayda faa'iida mar cayda waa arimiga fabrika laakiin tan waxay igu qasabtay markaan etuudka sameeyeen eegeen war dadkan maxaa san ka dhigay ayay qasabteen ummaddu u macnay war bala ka xanaaqinaya eega situation qofku nool yahay waxaanu soo maray noloshiisa eega salaada marka oon laakiin weligeed intaan life soo galo ma odhanayo nabidiba caynkan iyo barra waa caynkan nabidiba caynkan barra may ma odhanayo jeneve jamais dire weligeed ma odhanayo dib laiga maqlaysa anigu kula nabid waa caynkan waa tuug waa caynkan waa doqon mayno ma odhanayo jami barra waa caynkan waa badu xitaa barra maa dad baa ku xamanaya miskeenka oo kalaha malaa kalaha lugta waraaba awr baa kaa cunay ood maadsantahay uwax tari tuna respe uwax lug baa barra lagalaa lugta waxaa kaa cunay awr baa kaa cunay maske markuu socdo waxaad mooda inuu la dhubuteeyo uu sare kaco isagoo saanugiisa fadhi lugtii buu kor u qaaday saa yidhi anug barra waxaa yidhi walaalkay waxaa ku yidhi su-aalo jabuuti maad ku dhalatay anugu kuma dhalin haddaad jabuuti ku dhalatay brefka ken dhaqara ku dhalatay aan ku yidhi weli waad karilaada hopitaalkii aad ku dhalatay ken ilaa imika waad karilaada iyo su-aalo kaloon ku weydiiyo badan weli su-aalihii kamaa soo jawaabin kolkaa beerkaad iska garaacaysa iska jooji ciisana ma hadlayo may halkaa ma garay iga da maasha allah nin tolkii ciisaaka iska noolo inta kale iska wada howlahaaga iska wada anigana life soo gal ama ha soo gelin seton problem maalintii u dambeysa waan ka yaabay cajaladii way ku jirtaa ummadda waana soo dhigi karaa waxaa tiri ilyaas iyo cabdiraxmaan bashiir baa tiri waa furuuq baa tiri waa furuuq ciise maaha intaa kumaad joogin baa waraan waxaan ku nahaya adiga war haddaan faraqnay haddaan faraq ahayn baa gooni iska dhig laakiin kuusa cajaladaa waad arkaysiin waana nii soo dhigi karaa waxaa aniga nixiya wax kale maaha waa dhaartuu dhaarin ula wallaahi oo billaahi oo tallaahi buu subxaana allah wallaahi oo billaahi oo tallaahi cabdiraxmaan shiir lama garan aabihii waa faraq ilyaasna waa faraq buu yii eere muuse sacad muuse ree muuse maaha kana reegeedii maaha buu dhaartuu ku celcelinaya weliba beenni ma sheegi ui wallaahi oo billahi tallaahi buu liba waxaan ui waxaa dooni dhee laakiin bal dhaarta iska daa waxaa dooni dhee waxaa doona nagu sheeg laakiin dhaarta iska daa kuusa dhaarta lasoo boosi deg dega iska dhaaf ummaddiinay kusoo baranaa petia peti waxaad maanta aaminsanta beri ma aaminsan waxaad shalay aaminsan beri ma aaminsan waxaad beri aaminsanta sanada ma aaminsanaynaysa wax kalead ka sheekaynaysaa adigiibaa iscontradisaynaya oo dhib isku haya waxaas waa waxdii ku yaala de seton problem iyo inta ku dhegaysanaysa de waana arko beriyahan dambe malihi dad badan oo ku dhegaysa ma jiro waa laafifkaaga dib u daawo waxaad ku dhegaysto ma jiro yaqaan waxyaalo badan baa soo bedelayay aqliyeyso oo qof mas-uulo wax lagu imaado noqo waqtigana duwan ka tagana xaqna sheeg
dad baan laynayna dad baan ku duulayna san baan sahayna dad baan ka saaray magaaladii Jabuuti waan keeri afartii gudub buursi waan keeriyo waxa ay oo dhan baad u baahantahay inaad wax ka bedesho guusa dulun dadba lagama galo hadday xitaa minoritiyate lagama galo marka taasaan kaaga baxaya walaa waa naasantii wax intaasaan kaga baxay waan joojinayaa haddeed way la dheeraatay 2 saacadood acuudu billah weligii laif 2 saacad ma qaban kartidaana maba lahayn badi maanta waan yaabanahay aada iyo aad baad umahadsantiin idelkiin baan isoo salaamayaa idelkiin baan isoo dhunkanayaa idelkiin bakhayr baan i rajaynayaa kuwii nacab iyo kuwii jecelba waxaan lahay welcome baan leeyahay doodda hanoo bilaabato ninkan beri horu soo hadlo soo tashaday marka halkaas soo fadhiistana waan garanayaa inay dadna iga helayaan dadna diidayaan inta iga diidana waxaa lay warahaa nixina deerka iga siiba ikarbaasha laafaf soo gala waxaa samaydin sameeya maaha dhici karta inaan aqbaloon aqligii taladiina qaataa dhici karta ee kan iyo jabina laafkaygoo dhan dhegaysa haddaad kartiin analiseeya kafaallooda ikarbaasha baan leeyahay malaha waxaa dhici karta maayo inaan taladiina qaatoon shiro bedelo sidaa ay waxaan leeyahay ha noolaada umada reer Jabuuti wax maxaa tiri laala bootida sucaad miyaa ma garanay waxa isoo dhigtay ma garan sucaad waad mahadsantay igu salaam gabadh horta walaashay waxay igu salaam sheekada waan dhameeyey waana ku dheeraaday 2 saacadood baan socdaa sidaa ay waxaan leeyahay nabadgelyo waan jecelahay hadda insha allah khayr iyo isalag dambe iyo sujeega dambe muxuu noqon doonaa walaa sujeega dambena sujee kale oo aada u culus weeji oo kaga hadli doono waxyaalo badan dee waan ismaqlayna hadda haddaan khaldamo ay qabta hadii goraan haddaan khaldamo ay qabta isoo waca ila hadla ii sheega waana dhegeysan sidaa ay nabadgelida insha allah iyo isalag dambe waad mahadsantii idilkii beynta meesha ku jirta waa nagu dheeraaday waa ka